فرحيا عاد بكو سلامي يا فرحياي قلبي يا سلامي وودناها سلامي السلام عليكم عاد بان السلام يا لما انت مبارتا ان حكو محنو سوى قلي انان انان تعسي دلوين ان هيسا دقيسة ماها والقرون يهيسا انان دقيسة مركاس ان هيساها وان عاوة ديبا او يرى ديگل نواز كدامين انا انان با مغالا دا لندن لغو ديلي نوار لندن لغو ديلي او نيكي دي ديلي الهين حارستي چانا حكو رابي الله انها ودعين انا دما تنبا ان كاسا يهلو چانا بايسكا هاي طوف ان عان كلو بلادن كو بحضي أولي بقى أختي الحاضر كان ممكن لتاعين هاي بحضي ده كله هو إسكاله كنا مكوا حنا نعلان حديث كنا كورابيو نك هذي بدلي سو مالي ذو وإسك هذا لبض بضم تاعي ومترنا هاي سجال يتمن هذا لو كنا عاي شكتا وحانه هو بين بشكتا مركز وتكو دوا خيسة كان وح كورنا يا كان وح كورنا يا كان وح كورنا يوحين حقيقة مع حبيس كمان عوشان وحانه هو بين بيسك شاكان مهوب صدان إن يعني ورك وسكلا ليا مركام أنا مرة بقى عنها كتكت وحنا وحنا هو المهوب مشي كرو حنا هو بين لكن قدر وحنا كرعية وحواليري لكن مهوب وحنا هو بين مشي كرو تسوتا إن حديد إلى هين حريص يشن حكا ورابيو حديد بعد انتي إلى هين حريص يشن حكا ورابيو إلى هين قبر جهاو نوريو كل واحد أستام حا متصوم عليه كتكتاي مرة بقول حسوسنانية قفول بابا مشي تشوفتي دو قدو ايه إلا هين حاليس ده اتشان احكا ورابي إلا هين قبرقا ونوريو انتي ان كو غيريو تاي مسلنا ايه صوماليانا إلا هين حاليس ده اتشان احكا ورابي ان هاي محمد ياسين ايو هودن ياسين ابهود يغن او غيريو دي حنا ايه هاي إلا هاي سمري ايمان ليدك السيو إلا هين حاليس ده اتشان احكا ورابيو إلا هاي كتاب كيسا قعد مديك هوا قديبو أذن كان إلى هاي يعني تقلنا هاي قلبي هاي دين وذا قبوت شيء دمان تيم به أيان ذن لي هاي دمان تيم به هي ياسين هذا نسقى طبعا أنت أسوأ حي هاي تعسيد جود عندنا أنا درا تذكي دم هذا دين تاي وقتي وذا بعد دم هذا كله وحلو هذا تلاقى لإن أي ده وقتي كان يمكن ما تحاضر كأ توانتي توانتي جا إن أنت أسوقف عمر كل يسوي ذا رعاية لو تلاقى لي وقتي وذا بعد دم هذا inagu ma ogin gorta inala gaadhayso laakiin wali waa noolahay laakiin ma hubno de saad in goosay noqonayso gorta inala gaadhis ma hubno taas taas ahay oo taas aan ku dhaafay takalaati ma xaalad abuurka iyo Soomaalidu say beento oo abuurato ay u sheegato waxyaab far badan oo inaga khaldan ba jirta wax walba oo lagu sheego lama believe karaysto wax walba oo lagu sheego dadka looma sii diro war aanad hubin oo aanad iska hubsanin dadka looma sii diro aniga laftigayga riyaad baan ku salaamayaa aniga laftigayga kumanaan kun ayaa wax laysa diro war aan la hubin oo aan isiri de mana warkan waa hub waa la hubaayo waa xaqiiq weeyaan ayaan anaguna dadku sii diray oo sii gudbiyay marka waa qalad weeyaan waa qalad aan galay waa qalad aan ku dhamaantiin baa wada gasheen oo waxaan idin hubin oo aan xaqiiq ahayn dadkii la sheer garanaysan ama dadku soo gudbinaysan ee maxamed yusuf aad baan ku salaamayaa alif loo aad baan ku salaamayaa oo aad dadkii la sii sheer garanaysan dadku soo gudbinaysan waa qalad weeyaan waxa ina iska hubsataan baa wanaagsan gabadha north london lagu dilay warkeedu xaqiiqa anigu imaka runtii ma hayo haddii aan ku waan hayaana been baan idin sheegay laakiin se waxa xaqiiqa gabadha in la dilay oo ninkeedii uu dilay dadka qaar baa waxa ku leeyihiin gabadha ninkeedii saga soo degay oo booliskiire igu yeeray oo isdibay dadka qaarna waxa ku leeyihiin wuu baxsaday oo magaalada laga soo qabtay dadka qaarna waxa ku leeyihiin waluu maqan yahay oo wala baadi goobaya ninka wala raadinaya ana I don't know wallahi to be honest with you ma hubo meel inuu helay inuu isagu isdibay in magaalada laga raadinayo ma hubo ma garanayo laakiin waxa hubaala inuu degabadhiisii dilay
oo gabadhiisii dee maxay tahay meydkeedii meesha laga helaya hubaalo. Inta kale oo dhan wax xaqiiqa hoaanba ma jirto. Adunkuna iska ilaaliya warka been abuurka ah ee xaqiiqada aan ahayn ee aad dadka u gudbinaysaan, ee aad whatsappyada ugu diraysaan, ee aad sii fidinaysaan. Iska ilaaliya walaalayaal, ma fiicne. Taasna waa taas baan leeyahay. Talabaad waxaa laysoo diray dumar farabadan oo ku nool Yurub dacaladeeda meesha doonta ahaadaan, kashifaad ma fiicna, iskashifa ma fiicne. Yurub dacaladeeda meesha doonta ha ahaatee, dumarka Soomaaliyeed iyaga ayaa gacmahooda isku baabi'iya. Mid walbaaba say isu leedahay ta kale ximi oo korka kaga jiifso ayaa iyada isbaabi'isaa. Ma fahantiin? Hadda waxaa lanoo sheegayaa dumar magaalada ku nool oo iyagu is-og oo nin uu saddex afar afar dumar u qabo, mid walbaaba ay nabanta isleedahay naagta keliya ku ogaanin. Isagu usoo sheegay ku leeyahna iska qari heblaayay ku ogaan uu leedahay waaye ay maxay tahay ku qanacsan tahay oo habi ku tahay. Waxay la xaysanaysaa ama ay xaysanaysaa waxa weeyaan waa hadona wallaahi ifad ma garanayo qof qurba jooga. Ilaahay baa rasaaqadaadi qoray, waxaad helaysa waad helaysaa, xoog baa ilaahay ku siiya shaqayso. Riisanka aad maxay tahay inaad xaas leh oo aruuri gur leh intaad soo xariisatid u qarsanaysid leedaha waan qarsanaya an ma garanayo. Laakiin way soo gaadhay arrintaas, in far badan way soo gaadhay. Marka dambe maxaa dhacaya gabadhii intaas ciyaal loo haysay in ay markay ogaato ay furto tuurto dabeetana gurigaas uu soo ku gubto. Hadday doonto waa qof bil aadana, hadday doonto naxdinta waxba ku dhici kara, hadday doonto maskaxdeeda isdhaafi kartaa, wax walba way ku dhici karaan qof bil aadana. Marka waxaasoo dhan ayaa markaa keenay oo fidiyey waa gabadh kale oo Soomaaliyeed. Xaasay faa'iido ma lahayna walaalo inaanay faa'iido lahayn, laakiinse dumar fara badan oo waxaa jira ugaarsado oo ninka xaaska leh oo eegto oo ninka xaaska leh ugaarsado baa jira. Qaar xitaa waxaa jira hooyooyinoo la qabo caruurle oo haddana sii raadinaya nin kale oo xaas la caruurii guri dhex fadhiya raadinaya sidoo carreeya jira. Ma fahantee? Marka waxay raadinaysaa unda inay family kale soo gubto oo soo dumiso ayuunbay raadinaysaa, wax kale ma raadinaysaa basically. Ma fahantee? Marka hero far badan baa saa ku dumay oo saa ku kala cararay, guryo far badan baa dumay, caqabada halkaa kasoo socotay caruurta ay reer balanbalaysta ee ku ababeelaysa, waxaasoo dhan waxa weeyaan adiga korka ku qaadanaya mas-uuliyadoodii caqabadada korka ku qaadanaya wax fiican maaha runtii. Taas waa taas. Waxaad noo ogaataa gabadhay markaad soo xareysanaysid nin xaasi caruur leh uu ku leeyahay xaas baan leeyahay caruur baan leeyahay aad leedahay, ee aad u jiifsanaysaad leedahay waayahay aad xareysanaysid, waxaad ogaataa inaad tahay qof aad iyo aad u xun. You have to inaad siyaqaysatid oo aad adugu naftaada u rumaysid inaad tahay qof aad iyo aad u xun, because waxaad aqbashay in guri dhan iyo caruur dhan iyo family dhan uu dayacmo oo faraha ka baxo ayaad aqbashay. Markaa sideebaad adugu usii joogaysaa? Markaad adugu aad doonaysid inaad heer kale soo gubtid oo heer kale aad soo dumisid, wixiina anaa raba ninkii waan rabaa waxba igama gelin, waan u dhumanaya, waan u jifsanaya, heer kale aad doonaysa inaad dumisid. Dhibaato noocay doonta ha ahaatee, dhibaato way ku imanaysa, khalkhal way ku imanaya. Gabadh iyo nin isqaba oo isu qalbi furan oo guri ku wada nool, marka ay dhibaato soo dhex gasho ama wax kale ay soo dhex galaan, aad dabcan halkaa waxaa imanaya kala shaki, halkaa waxaa imanaya xumaan, halkaa waxaa imanaya ninkii gabadhii inay isa seegaan, halkaa waxaa imanaya inay caruurtii faraha ka baxdo, halkaa waxaa imanaya yacni dayac aad iyo aad faroon badan oo bahasba halkaa kasoo baxaya. Marka familiga dhan ee dayacmaya ee faraha ka baxaya iyo caruurta yar ee faraha ka baxaysa dayacmaysa, waxaasoo dhan waxaad u badheedhay inaad beerka u dhigatid oo aad u yaqaysatid oo aad tiraada waxba igama gelin laakiinse waan gelaya. Waxaad ka faa'iidaysayna ma jirto, waxalaali wuxuu kuusoo kordhinayaana ma jirto. Ninkaasi hadduu wax kordhinayo uu faa'iido wado faamiligiisa iyo caruurtiisa ayuu u kordhin lahaa, u faa'iideyn lahaa. Laakiin adiga xalaali wax faa'iido ah oo aad ka korosanaysaa ama kaaga sii kordhaya ama aad ka helaysaa ma jirto. Laga yaabaa inaad adigu tiisa u wato tuu ugu sii diraysid.
فهمتي لغاية بعضو إنها تكبحة أفكو بقادشي قاربها مغالدة نالا ديقينو أن وركو دمقليني يعني حتى أبتكو دي أدي ديني عنتو إني أبتكو دي عنتو إني عنتو أدي دي وغدا عرتين كان يو بليف سي نينكا أغو مشغول سنة يعني إني نينكا هبي كاردكتو ساتسفايس إنكا كاردكتو أي عرورتو وحي اللي هاي ظلن لعبتي عرورتا وحو ولبا نينكا سي وحي كاردك يسابها يعني دين عن كدك دين عن كدك دين عن كدك سربيان كاري كان كاري كيك دب كان دب كان سمي يعني انك اسم بي ربطاين يعني اي هبي كدك تو لكن عرورتي دي وي الو دي دنتي دي وي الو دي نكا هبي كدك سي انو نهايتي كلو بنقنن اي اسلام فانتي مركا ايك نسوا ماليو نسوا ماليو سول بو ادو تعبتد او ادو والتد او ادو مريو دغتد حدو ني وناكسن يهاي وبدكيس يا عروتيس كم سو دقاقين هرتم كو غوريسا وبدكيس يا عروتيس كو سو دقاقه و كو يمسو ماها وان ماركا اد اقونستا انو نينكاس ني خن يهاي ما كو يمي لوكا دي سو دكت و حد سير سو جيدو لعقت هذه ودنبات كو اسبين غريساي و خول بو وات سميساي كدين كان سو سي تاكتي فراول laga yaabo ki arurta ka dhalay ee kula joogay inaad waliga ayalaha koob biya aanad soo shubin oo aanad ku oran koobka biya ah oo cab aanad ku oran laga yaabo inaad biya indhaha kaga shubi jirtaad iriin jirtay laga yaabo waki ubadka ka dhalay ee gurgu kula degina inaad silcin jirtay haddana nin kale oo ubadkaaga aan dhalin oo heer kale ka soo baxay ayad kidinka waxaad la sii taagan tahay fraul هاني انا دول جاي لها اوران يا حبيبي انا دول جاي لها اوران افكا كسبحين اياد كدنك ولا سي تاغنت كبا هاد كبحينيسا واد كو تبعايسا وبد كاغي دمبد كو يلاويسا و هو ولبا يعني نينكا هايسو ان ريزن كنا ما ها كما هانيكا هايسو ريزن كو حي كاتاي غبدا كلا يكون نقن بي كاتاي غبدا كلا لخين تميسا غبدا كلا تكون مقنت هاي غبدا كلا تكون جيدا فوكس كاغو دن وخو كوجيدا غبدا كلو كوجيدا يا حنا مغلي وانا رنت والله بالله طلع وحن وي دعان ومان ولب وي دعان وكمان كنا هير بي كدعين وانا يغن ان لا تاغن ايا حاضر واهي ما فهمتي 24 hours ك 7 كا وحي كو تاغنت هي واي وريسنسا اما اي سغ وي دينيسا غبدا دي هرم خي كو سمي جيرت ما حا غبدن كلي كو مشغوليه حاد كربتا غبدن كلي كو مشغولي وحا سو دنا وحا وسمينيسا تعب كا سو دنا وحا مريسا دباتا سو دنا وحا مريسا مشكله دا سو دنا وحا مريسا اوبدكيدي وحا او الودي لعقتيدي وحا او خسارايس نينكا عروتاي غورغا كا سو عرر وحا او سو خريسات بلنبل كا سو دحي مريسا غبدي كالي مخاي تاي ان حي كو سمين جيرت حا غبدن كلي كو مشغولي غبدي مخا غبر كلي كو مشغولي او غبر كلي كو دبا دغاي فوكس كا غوما غبر با si focus ka go hawe nin doon baaday mise ka wardoon baaday waxa ay u fiirsada hadda u fiirsada gabar walba oo Soomaali nin ma kii gelaysay guursanayso waxa uu guursanaysa gabadha kale waxay qabin jirtay waxa ka kale gabadha kale waxa qabin jirtay aduu ma nin doon baaday oo nin baad raadinaysay mise waxa ahayd gabar doon baaday waxa ahayd marka ayag mar walba aanu qaldan ku xanu saarna xaga wanu bakhad khasarna waxaan ana alla nimanka Soomaaliyeed duwana baabiye alla nimanka Soomaaliyeed waxa ay nagu sameeyeen alla nimanka Soomaaliyeed waxa aan rahna mar walba laakiin walaalayaal nimanka Soomaaliyeed khalad ma laha nimanka Soomaaliyeed waxay naga arkeen ay nagu la dhaqmeen dumarka Soomaaliyeed waxay ka arkeen ay kula dhaqmeen naga magaalada meel degan oo ninkii tobnaad maraya arur baa heesata ugur ku haysta ki tobnaad baa maraysa oo u soo galay oo baxay bilaha banku ku dhaashay nafta carurtaas ku nooshay baxayta miyeynay ba khalkhalin boo aanay maskaxdi is jeerin carurta ay rari maalin walba nin niyuu hurgo soo galay adduunyada yaa is aamina ma nin baa la aamina walaal adduunyada waa aragtay laba jir bay kufsanayaan saddex jir bay kufsanayaan nin hadduu wanaagsan yahay oo laba ay wanaagsan yihiin ka saddexaad iyo ka afraad ma ku hagaagayaan ma ogtay ma ogtaa no waxaad ubtid ma jirto waarkay seenimanka saddex jir iyo afar jir aya kufsanayaan and that's everywhere in the world to be honest with you wallahi rum rum weeyaan meel walba way joogtaa marka ay
toban nin markaad aad u soo hooyeysid caruurtaada, toban nin markaad caruurtaada u soo hooyeysid maalin walba, damajka keliya caruurtaada aad ku reebtay diino moogta balanba tacab maalin walba nin cusub fays cusub oo soo gelaya waa ayo caruurta geedsa way noqonaysaa. Caruurta yarad waxaweyaan waxay noqonayaan dee waxaan la arag oo la maqal bay noqonayaan. Marka walaal gabadhnimo waa in laakiinse dootan nin wuxuu kuu socdo laga yaray horta nin wuxuu kuu soo wado uu kuu soo sido ayaa mataqaanaa horta gabadhay iskaba yar ma fahantay ninoo nin ma tahay lama yiraahdo oo ninoo nin ma tahay looma kaxaysto looma xaraysto calafkuna meesha uu iska yaalaa adon dhinaay calafka meesha inuu yaalo umada fiirsani ma fahantay laakiinse waxaa la eegaa guurka markaad guursanaysid waxaa laga eegaa guurkana guur mustaqbal lama yahay oo ku wadaya adiga maxaa faa'iido kugu jirta ninkana nin mataqaanaa aada wax ka faa'iideysid ma yahay nin ku wadaya ma yahay kabasitigeedii ma leedahay oo adigu nin ma qaadi kartaa ma aqbali kartaa dhankan kale maxay tahay haddaad ubad leedahay ubadkaagi sidee bay u aqbalayaan caruurtaadii toloo maxaa kasoo gaaraya iyaga laftigood inaad la fadhiisatid oo la wareysatataadi maxaa caynka iyo caynkaas maxaa idinka soo gaadhaya ood iyaga qalbigooda u ogaatid waa important weya ma faata laakiin kaan arkaba haddaad damku tiraadada korka kaga fadhiisataa waan guursanaya dee mushkilad baa meesha la taalla ma fahantay marka taasina waa ta walaalayaad waxyaabla fara badanoo cabanaya ayaa lasoo xidhiidhay oo guurka ka cabanaya hablo cabanaya oo le niman baa intay noo yimaadeena guursado saddex bilood naga tegay nin baa intuu noo yimina guursado oo nagaga tegay afar bilood mid baa intuu yimi guursado laba bilood igaga tegay mid baa intuu yimi guursaday laba weg la joogo laba weg gudaheed igaga tegay mid baa ii yimi intuu guursaday la joogay maxay tahay lix bilood oo lixdii bilood aan la joogayba maal iyo maxay tahay tacab waxaan lahaaba intaan ku dhameeyey aan wax walba u qabtay oo aan cagaha dhulka uga qaaday ayuu markii dambe cararay alaabtiisii anuun ogeyn ogurga ka maqan buu gurtay wuu tegey kabacdina warqadii buu intuu soo qoray uu soo diray wuxuu ku yidhi waan ku furay xaaskaygii horaan ku noqday mar dambena hayso hadal qaaday ayuu ku yidhi ma fahantee markaa way ooyeysaa waxay leedahay maxaan u dhimay maxaan sameeyey wax walba waan u qabtay cagahan dhulka uga qaaday maxay tahay korsarita korkiisa isagoo joogaan malab afka kaga shubi jiray yacnii markuu soo dego tuwaalkiisa biyihiisa waan la hortaagnaan jiray albaabka markuu soo garaco hanimaadigiiba yimanjuwa isku duubi jiray faraawal baan u dhiibi jiray yacnii wax walba waanu qaban jiray ubadkayga qol baan ku xaray ubadkeeda xitaa handhigaa bay ka dhigtay ma fahantay qolba intay ku xaraysay korka kaga soo dhawan jirta carhadla bay odhan jirta carhadla afka kelmada carka yarada odhan jirta adeeraa jooge ubadkeedii way xaraysay qolbay ku xaraysay oo waxay ka dhigtaa ubadkeedii damage ayay ku reebtay aad iyo aad u weyn kabacdina saas waxaasoo markay u samaysay waxaasoo tacba ay u martay ayuu mar keliya iyadoo maqan alaabtiiska urursaday buu tegey warqadna wuu soo dir boost uu kusoo dhigay wuxuu ku yiri waan ku furay xaaskaygii caruurteyda waan ku noqday mar dambena hayso mataqaanaaya hayla soo hadlin haylana soo xijidi buu ku yiri yaa markaa way ooyeysaa waxay leedahay maxaa dhacay maxaa aan sameeyey maxaa ii qaldan naftaydii oo dhan baan kordhigay waay waay buu waxay igu sameynaya and I tell you why no it's xanuun weeyaan waan ogaa inay xanuun tahay laakiin se I'm gonna tell you why because you're cheap baad iska dhigta ma fahantay cheap baad iska dhigta nin soomaaliyeed markuu ku arko ubadkaagi adoo faraha ka qaaday haddaba ubadkii adduunka ugu qaalisanaa dashay maxaa ubadkaaga ka qaalisan wax ubadkaaga ka qaalisan mao jirto adduunka korkeeda la keeno ma fahantay ubadkaagii dhammaa markaad ilowday aad nin hor marisay aad tiri ubadkaaga qol ku xarooda aad nin hor carartay ayuu ku arkay inaad jeeb tahay and you are cheap that's why cilla kaaga dhaqaaqaya markaa wuxuu u tegayaa ubadkiisibuu u noqonayaa iyo gabadhiisibuu u noqonayaa oo wuxuu arkay inuu mistake iyo khalad sameeyey buu is arkay ubadkiisii ayuu ku noqday markuu arkay ubadka qolka ku xidhan ee la abuse karaynayo ayuu wuxuu is yiri adigana taadii intay nin soo xaraysto
أي سيدا أوبت كاغو أبيس كران سامي شاكا عرر أوبت كاغو نقو يسير دواتان سا أوغيت أيو كاغا تغي وقبر دي سيوغو نقضي أوبت كيس أيو دوني ينو سيف كرايستو أنا هي إس جود مان هدوبا هدوبا أركي با ويسير والله وحا أوبت كاغو سماني أوبت كاغا لوغو سماني أو بحسا داي والله هي إس جود مان مركا إن يو ديسيرف إن حيتي وقد كو قرو حتى إيفن إنو أفكا كالا هالو inuu kuu quuli waayo warqad intuu kuu qoro boost kugu rido ku ilaahay la soo xiriir inuu ku yiraahdo waad u qalantaa qof walba anaag walba u dhulkaysa dhigta oo waxaa samaysaana way u qalantaa in waxaa lagu sameeya ano in waxaa lagu sameeyo waad u qalantaa in dhulka lagula dhaco waad u qalantaa because you are very very cheap cheap hadaad iska dhigtidna meel cheap baa taala expensive hadaad iska dhigtidna expensive baa taa ma fahant marka walaalayaal wadanaagina nin ma waay nin hadaad raadisidna imika right now dibadda hadaad u baxdid you will find a man nin baad helaysa laakiin ninku muxuu yahay maaha ninun ma tahay oo nin ma u eegta maaha laakiin ninku muxuu yahay inaad mustaqbalkaaga ka fikirti weeyaan inaad naftaada ka fikirtid weeyaan inaad ka fikirtid qofkan xaguu ku geynaya weeyaan haddaad la socotaa wadanaysa tolo dhaamishka kugu reebaya maxay tahay weeyaan ma fahantay dhinac walba nolosha inaad ka eegtid weeyaan maaha ninow nin ma tahay weeyaan hay ubad baan dhalay ubadkayga is very expensive caruurteedu waa qaali inaa nin dib jiroho meelaha meeraysanaya intaan usoo qabto usoo dhex dhigo oo ay yiraahdaan who are you saa u eegaan uma qalmaan no way uma qalmaan waa very expensive waqti aad iyo aad u dheer baan la soo maro waa kusoo tabcay yah adduunka waa keenay waana jecelahay inay mustaqbal fiican helaana aad iyo aad baan ula jecelahay laakiin inaan dee dib jir meelaha meeraysanay one day ku bartay asalaamu calaykum calaykum wasalaam one day isku niri intaa soo kaxeeyo halkan intaa ma fadhiisan kula bartaa waxa weyaan waa very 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 cheap hawian decision aadi aad u fudud weeyaan oo aan taqaanay aniga maskaxdayda gelin marka dadku isku wada mid maaha dadku isku wada mid maaha dumarka qaar baa xukunayaan ahaa qof dumar aan oo nin baan u baahnay bay ku oranaya yeah of course gabar walba nin way u baahan tahay taas been lagama sheegayo laakiin nin waad u baahan tahay laakiinse nin waan u baahanahay dee bakhti looma cuno nin waan u baahanahay dee derbiyada looma seexdo nin waan u baahanahay dee abti dibjir abkow dibjir aad aragtay nin waan u baahanahay looma soo kaxaysto no nin waan u baahanahay ubadka dhammaan adduunka keentay laguma bahtilo no qalad weeyaan mid kale ayaa iyaduna waxay soo dirtay message way soo dirtay gabar kale message iyaduna soo dirtay caruur bay lahay nin bay soo kaxaysatay way isguursadeen caruurteeda qaab ka mid a ayaa waxay ku yidhaahdeen ninkan ma rabno way rufiis garayeen way ku khasabtay waxay ku tiri way ignoor garaysay caruurtii way ignoor garaysay waxay ku tiri ninka mise adinka ninku wuu joogayaa haddii aanan ninka guriga la joogaynin adinka fududee baxa bay ku tiri dabeetana way baxeen hableheeda laba hablooda kamid a dibadday u baxeen guriga way ka tageen guriga markay ka tageen hablo yarar bay ahaayeen oo teenager wadda aan dibadda loo quuri karin dibadda u bixi karin bay ahaayeen way tageen hableheeda dibadda u baxeen maxay hablihii yaraa dibadda markay u baxeen ay la kulmeen laba hablo yaroo teenager dib jir oo dhan bay la kulmeen xumaan oo dhan bay la kulmeen bahal cararay oo dhan bay la kulmeen brain wash baa lagu sameeyey hableheeda yaraa u asturnaay halkaa ku haysatay oo waxay aragtay qaliban dhinaca kale ka qaliban oo meel ay ka soo qabato aanay haynin maanta ma soo qaban karto ma fahantay marka eeg markay aragtay caruurteeda saa ku dhacday oo saa samaysay markay aragto markay aragtay caruurteeda saa ku dhacday oo saa samaysay hablaheedii oo maanta meel ay ka soo qabato aanay haynin markay aragtay ayay baraarugtay kabacdina waxay tiri waxaasoo dhan waxay igu dhaceen waa adiga hablahayga waxa u sameeyey waa adiga iga bax bit ninkii way eeliday gabadhii
dabeetana waxay isku dayday inay hablaheedii dib u soo celiso. Hablaheedii dib markay u soo celiso, hablihii waa habla dibad soo bartay, waa habla soo baaba'ay, waa habla waxba soo bartay, way qaban kari weyday farxad kaga olosha, way celin kari weyday farxad kaga olosha. Maxay sameeyeen inay saddexdii kale ee guriga kula noolaana hablihii inay baabi'iyeen oo ay bareen? Saddexdii kale ee guriga ku haysatay labadii dibadda u baxay ayaa u soo galay, saddexdii kaleba dibadda u saarna way baabi'iyeen. Maanta maxay taagantahay? Faramara bay taagantahay, way faramarantahay maanta. Marka eeg, when you make a decision, laga yaabo dad fara badan de inaanay igu raacsiisnayn oo ila odhanayaan kuma raacsiisnin, laakiinse when you become hooyo, markaad noqotid mas-uul, markaad noqotid hooyo, noqotid aad u gadashid, yaa waa inaad taadii meel iskaga tiirisaa oo aad eegtaa ubadkan aad dunida keentay inaad mas-uuliyadooda qaatid. Aada waas waxba ha dhalin, don't have it, waxba ha dhalin. Haddaad doonaysid inaad naftaada qancisid oo naftaada u raaxaysatid oo naftaada u badboodid, naftaada u raaxayso u badbood, aant dhakhaatiir baa jirta. Haddaana doonayo waxba ha dhalin, ubadkii iskaba ilaalin, maba raba dhe ubad. Laakiin maalinta decision gaadhay tahay, waxbaan kuu dhalay Caliyo, Faaraxo, Cabdiyo, hooyaa noqda, waxbaan kuu dhalay, aad tiri caligan iyo cabdigan iyo faraxan de inuu kuusii joogay ma ogid, ganatiina ma haysato qof bila aadana. Berika maalin hadduu doono maskaxdiisu way isbedeli kartaa. Wuxuu ku odhan karaa mataqaanaaye in morde kulmaba sii joogi karo kaabaneel buu ku odhan karaa, wax walba way dhici karaa. Adigu laakiinse mar walba waxaad ogaataa inaad hooyo tahay, ubadkana adiga korkaaga uu saaran yahay, maalintaad adduunka keentay inaad mas-uul ka tahay inaad ogaatin. Inaad caruurtaada mar walba first caruurtaada aad ka dhigtid, waxay caruurtaada suitable u ah inaad mar walba raacdid oo aad mar walba caruurtaada qancisid ogaatidiyaga ayaa important ku ah, ma fahant? Marka aad iyo aad, aad iyo aad baan la yaabay. Ta saddexaad aan doonaya inaan ka hadlano waxa weeyaan niman fara badan fara badan fara badan, niman ma odhan kari waa dib jire, niman fara badan oo dib jira ayaa iyaa message soo dira. Message qof muku kuusoo dira, you wanna read it, soo maca waad read garanaysaa. Xataad nimad baahan tahay anaa ku guursanaya, xataad nimad baahan tahay anaa ku jor, xataad nimad baahan tahay wallahi billahi anaa diyaara. Wallahi billahi tallah, so hard enough, ma fahante? Anigu nin uma baahnin faarig, adoo kalena kuma baahnin walaal, to be honest with you. Nin adduunka lagama waa inugu buuxa, waa saa weeyaan been baa isugu sheekaysaane. Adduunyada haddaad iminka haddaad dibadda u baxdid, toban nin baa taagan oo laga helaya meel walba nin wuu joogaa. Saasuu taagan yahay, saasuu taagan yahay nin. Adaa iska celcelinaya koranaya, may adig kuma baahna kabane ba, adig kuma baahna kabane ba, way buuxaan walaalo, nin la'aani may dhicin, ma fahante? Laakiin my decision is anuu nin uma baahni. Maanta nar u baahanaya maskaxdee kasoo godana, adigu kaalama tashanaya dibadaas madaa ka doonta haddii aanoo la mamuleyo taxta xaashay, ma fahante? Laakiin at the moment haddaad nin u baahan tahay way igu badat, aad iyo aad bay igu badat. So don't even try. Nin walba oo Soomaaliya wasalaamu calaykum ku yidhaahda wuxuu moodayaa gabadh asalaamu calaykum, calaykum salaam haday tahdo, inay nin diyaar u tahay nin rabto ayuu moodayaa, ma fahante? Dadkuna isku wada mid maaha, dadku isku wada mid maaha walaal. Gabadh walba markaad indhaha ka qaadaan ha u qaadanina inay xaaladeed okay tahay nin meesha u fadhida inay rabto, ha u qaadanina. Qaar fara badan waxaan arkay soo qoraya wallaahi hadday nin heli lahayd way iskaga bixi lahayd lifegan. Ridiculous, so ridiculous, aad iyo aad baan ila yaaba. Wallaahi nin aamusiya hadday heli lahayd way iska aamusa meesha iskaga bixi lahayd. You are ridiculous, ma fahante? I made my decision. Haddaan hadlayo waan hadlaya, haddaan aamusayo ana haddana hay waa aamusayo. Laakiin nin uma aamusayo, laakiin nin uma aamusayo, no way. Ta saddexaadan doonaya in la qaybsado waxa weeyaan hablo fara badan baa waxay igu yiraahdeen nimanka markaan la sheekaysanayno, imika ninkii gabadha dilay oo kale iyo niman kale oo fara badan oo hablo dilay oo kow kaga siiyey ayay waxay ku dileen jealousy, bay ku dileen maaha lacag iyo waxa, waxay ku dileen shaki,
shaki bay ku dilay, ma fahantay? Marka in hablo fara badan ba waxay yiraahdaan ragga markaan shukaansanayno si aan ku garan karnaa ninka shaki qaba iyo ninka kale, waad ka garanaysaa waa cadaan. Waay, waad garanaysaa ninka shaki qaba waa cadaan. Waxaan arkay telefoonkaaga markaad in la sheekaysanaysid waxay igu yiraahdaa walaalo ii dhiib, waxay tahay telefoonkaaga ii dhiibo waan u dhiibaa walaalo si aan isku aamino. Yaa waan u dhiibaa dabeetan wuxuu ku leeyahy waan is aaminaynaayo telefoonkeedu buu ka lushaw sitaa. 24 hours-ka telefoonkeeda buu eegayaa, soo garaacay, ayaa soo galay, lambarkaasi muxuu ahaa, kaasi muxuu ahaa, kaasi muxuu ahaa, waa is aaminaad weeyaan, waa la is aaminay, waa is aaminay. Emailkeeda buu furan xulinaya, passwordka emailkaaga idhi buu furanaya, mar walba telefoonkiisa buu ku xidhayba, uu ku jiraaba, halkaasuu ka eegaya. Qof hadduu message usoo diro, iyadu buu ku cunay xulinaya, qofkaasi muxuu ahaa. Si qosliisaasay leedahay, wallaahi wuu jecel yahay, ka waran, wuxuu i weydiiyey, hebel lambarkan muxuu ahaa, hebel baa isoo garaac, wuxuu yiri wuu xanaaqayo, miisku i garaac, wuxuu yiri hebelkii soo garaacay, hebel muxuu ahaa, imika laa yaryacday buu yiri. Walaal wuu jecel yahay, wallaahi ninkaas wuu iwaash. Walaal kuguma waran, kumana jecla, shaki baa haya, he's paranoia, was sick weeyaan, he doesn't trust you at all, ma fahantay? Kuma taras garayn, aaminaadiisii dhammayd waa out of order, dibadda ka baxda. Marka, he doesn't love you, kumana taras garaynin, kumana jecla, waxaasna jecel uma sameynayo because of jecel awgii uma sameynayo, laakiin wuxuu sameynaya waxa weeyaan waa paranoia weeyaan. Haysaa mental waxaa haystaa, mental illness waa haystaa, ma fahantay? Marka xablo fara badan baa waxay yiraahdaan maxay tahay wallaahi ninku hadduu ku yiraahdo telefoonkaaga ii dhib aan baadhe maxaan ku san walaal waxaas maya jecel maaha walaal waxaas jecel waa sig weyaan waa xanuun weyaan waa xanuun weyaan aada iyo aada u weyn kaasaa sii ballaaranaya oo sii baahaya ninka maanta adiga telefoonkaaga sita emailkaaga baadhanaya imiiska ku garaacaya kulena yaa kula soo hadlay tumoro markaad guursateed guri la degteed wuxuu kaa yeelaya kugu sameynaya wlat wuxuu kaa yeelaya kugu sameynaya de wuxuu kaa yeelaya waxaweyaan wuu ku dilaya qaw bcause wuu iska kaa yeeshay tumorana wuxuu aaminsan yahay oo yaqiinsan yahayba inaad xaaskiisii dhamaata waxaaskaygi baba maskaxda ku qofulmaysa den wuu ku yeeshay an den wax allaalay waxa kaasoo galay waxaad samaysidba he will cut it off your head ma fahantay taasina waa taa ixtiraas la yiraahdo ma jirto ninka haddaad doonaysid inaad ninka aada aamintid ama aada la sheekaysatid yaa ninku waa inuu aanu ku weydiinin shuqullada qofka ku aaminsan telefoonka hortaada hadduu yaalo xitaa saa uma eegaayo waay muxuu eegay waay aduu ku aaminay soomaa de qofku inuu ku aamino weeyaan trust mashahadaani oo limba oo indhaha la raaraacinayo telefoon lagu cararay email lagu cararay baadhanayo waxa weyaan waa hego anada ishi ma fahantay taasina waa taa bcause hablaha faraha badan la dhimanaya ee la dilaya waxay u dhimanayaan loo dilaya waxaweyaan because of waa nin xanuunsanaya oo shaki qaba nin xanuunsanaya shaki qabaan shakiga kusii baahaya wuu kusii ballaadhanayaa dabeetana ka bacdina waa kaade qofka dhan waa kaa ku korsaday dilay yaa ikidaasa ilaahay naxariistii janaha ka waraabiyo intii dhimatay ilaahay naxariistii janaha ka waraabiyo waan garanaya hablo fara badan bcause anigu waxaan kasoo guuray norway waa kasoo guuray hablo fara badanoo norway lagu dilay waan garanaya oo lagu dilay aba waxa aynuka ka sheekeeya markale ishoogaa lagu dilay waan garanaya ma fahantay nin shakiyey oo shakiyey oo liftigu hadduu qaw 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 yiraahdo laba jeer odhanaya telefoon baa guriga ka dhex dhacaya oo guriga ku dhex meereysanaya yaa oo meel walba baadhaya qaar baan waxaan garanaya sinkiga biyaha kitchenka sinkiga lagu maydho hoostiisa baadhaya oo ku jira waayirada baadhaya sinkiga sinkiga waxa jira badanaa waayiro xaggiisa hoose mara baa jira waayirada xagga hoose mara sinkigii baadhaya oo ku dhex meereysanayo warguurgu dhacaya gabadhiina iska qusliso oo ay ku leedahay wallaahi billaahi ninkan jecelkii wax ka tira batayo gurigun busa ugu dhex meereysanaya sinkiga hoostiisii waxbuu baadhay wuxuu leeyahy telefoon baa lagu qariyey
زاكي نو اوكي ما اوف وحا سمينيا اوف وحا كدغميا اوكي ما it's not okay ولالو tomorrow na he will some do something else وحا وح كوين بو بريتو لانا سمينيا ما فاند ايه مركا عبلا فربادانا اودن تاي سا اودن تاي ايه وحا اي رقود سمين جرين وحا سي سمين جرين وحا كسي درم بي سمين جرين حبلون وحا يسيقا هيتين سا اوكي it's fine وچعيل وجعلي ويغور وريه رقا كلو ايغا تشلس ايغا نقضا دي ودا مكانو بوحا تشلس بو نقضا حتى الدمر كا تشلس بو كان نقضا الدمر كا لفتي قود حتى تشلس بو نقضا وحيا هب لاي محي قوصو حالي سا يا ها الدمر كا لفتي قود حتى وكا تشلا وحيا الدمر كا حتى لما هلي كرت الدمر كا لفتي قود تشلس بو كان نقضا كبعد محادعا وچر تشلا يا عدو تولونا رقا عاف ما تلقوا وحا ما سميان حدا وحدا لي قنانتكي رقا عاف ما تلقوا وحا ما سميان ولالو كما ضبا قليان محاتاي كما أرانيان تلفون كاقا محاي كتير كما أرانيان كما مشغوليان حاقات كدعدي كما أرانيان يا اللي هلسي كما أرانيان ما فهمتي يا رقا عادقا هي عاف ما تلقوا رقا عادقا عاف ما تلقوا السيدة تدك عادقا نورمال كاكو لا دغمين ويان لكن نم بلس بلس لما لها سعر ليو مر بس إنك ما دخلق لي هذا دارتين وحس هو تعال تعال ما هو حس هو والي ولا ووالي كي كبدي سي الله ولا عروري يري سقي يا رارو كسقي حو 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 نن قب قبدا إلها ونحرست وحلي القلب لا قفك توقع عم بلا أنك بحب وبس كان شنوية يا قبدا وحو كد لأنك عسي نبا usoo adeegay usoo adeegay oo in yaani noor badan dadku suudan adeeg farax badan la kasoo qaataano intay suudan adeeg farax badan kasoo qaataan ay dowladan noor la yimaadaan waayo in xitaa in noor way yar qaali in shaashinka iyo cuntadu way yar qaali noor ka bacdi inan ba marka jirankooda ba wuxuu watay gaadhida oo nifaanka oo xafado dhan ayuu deemtaqaanay suudan ku tagay usoo adeegi jiray adeeg markuu keenay dadka disaga aya lacag dib loo siin jiray xaafada bana lacag dib siin jirtay something like that uu ku shaqeysan jiray ina kaasa marka aad dhab inanta u soo adeegay jumku soo adeegay adeeg go keen sheegay lacag tii siin jirtay ee waxa dad nin shaqeysanayo de xaafada dadko dhan business ka shaqeysanayo ha ninkii buu ku shakiyay ninkii ayuu ka shakiyay dabeetana wakiil ninkii eriyay ilaa dukaanka imdada la dhacay ninkii uu dibadda eriyay gabadhii markuu ka googooyay gabadhii iyo markuu googooyay dee iyo ayuu ninkii eriyay ilaa dukaanka kabacdi ninkii dukaanka dhexdiisa la galay imdada la dhacay ninkaas buu ahaa ninkii adeegay buu ahaa xafado adeegay shaqeysan miskiinka shaqeysan iyo adeegay ayuu imdada la dhacay marka waxaas walaalayaal waa xanuun waa sick weeyaan arrimahan aan caawa halkoo soo galay important keena waxa weeyaan let's make a clear walaalo saymanka caynkaas oo kale marka ninku aragtid ninkaasi waa nin xanuunsanaya jacaylna maaha waxaas you cannot call waxaas love jacayl kuma sheegi kartid ma fahantay waxaasi jacayl maaha waxaasi waxa weeyaan waa xanuun issue buu leeyahay mental issue buu haystaa wuu xanuunsanayaa ninkaasi bari ka maalina waxa wax ka weyn buu kugu sameynayaa so you need to be careful nin caynkaas oo kale ah xitaa inuu ka tugisay taamka habla yaryar habla yaryar shaali maha tarra talmeed ina yar bin shikisini waxa ku leedahay old maxay tahay nimankan xordan nin walba wuxuu ugu leeyahay maxay tahay facebook aga fur en telefoon ka fur en kam fur en now if you don't trust me I don't trust you that they you fur anaga kayga waa kan oo aan ku fur anaga kaga fur oo saynu anaga aan kaga u daawado adna adkayga u daawatid waxa aan maxay tahay maxal iska daawanaya ya waa life waa leedahay nolol baa leedahay telefoonkaagu waa ku gaar ya gabadhan life ay leedahay nolol bay leedahay telefoonkeedu waa u gaar xaay saddex yaacyo waa la isku daawanaya islaminadku uu bartay wuxuu doonayaa islaminadkiiba inuu facebookeeda dhex fadhiisto emailkeeda dhex fadhiisto telefoonkeeda dhex fadhiisto gabadhiiba uu ku furo yacni ahaa iska kaala yoor nothing everything belongs to you belongs to me waa wax caynkaas oo kale adi waxaan ka soo karaa marka eeg waa inaan yar ma garanayso ma fahmi karto waxa marka wax iska oranaysa walaal I think he loves me
I think he loves me. That's why he wants you to know everything. He doesn't love you. He doesn't love you for sure. Walaalo, he doesn't love you. وحنون بقبع منتليجنس بقبع وحدونا يا إنه قعنت كقول لقها دونا إنه كسر قيو كدلو ربع ما فهمتي ها ووحيا بها سمينا هيك بلو ما ستيرس كوجه ريك بلو ما ويا وحيا بها سوكله مركز كإلى عليا إيه نكون يعني كده حفر يسمح لي ده حفر يسمح واي حقف بلا أنا نهرنا والسعدة وهو يأبر دلين وأدوية المري يا أو تلا يا ركتي أدوش عشان نقول شيء سين المركز يساق عن تقول دي توار حد كربته أدوك إنه نقول بلا ده يسقف كاسين إنه نقول بلي respect نقول شيء سا أدوك إنه respect نقول شيء but I for life for life هاي have to respect you أدوك إنه but I for life كاجا respect إنه see you and that's it love كو حيا وين تسي دابسي سو ميان لسقين بعد ما فهمت love كو ما قالوا مين ها love كو تلفون كاجا سيدني هذا love ما ها هذا كل أيام كتلفون كاجا سيدني يا ما تقول love بعد كو تاي ها love كو تلفون كاجا سيدني يا ما تردن تلفون كاجا ساقا تقول لي ما كاتي تلفون كي بحيل الله سعر زو بسين سحلا ده لو love ما هذا is not love علي no it's mental issue أي مشي كتير أنا بعتها كتير تمش هيا عادي أدوني سلام يا ربا إنه لو وقف صدق قف مين ربا إني يساقر عانو يقلق غير بقاتان حدا أيا نيكا قبنا يا تلفون كهدا دوني سان إنا كهذا شان إيشي إمكا ما تدعي كبدا اللي ديلي حدا دوني سان كهذا شان واتشعل والان ها والله والال واتشعل والان إن وهاي ستانو مركبيلتها سلام بركة هاي ستة بدل الله يا خور وهاي ستة لما بركة بدل الله يا وحوي يعني لما بركو قرط هذا هلك ها وهاي ستة وهاي ستة سلام عليكم والله سلام عليكم وعليكم السلام مغلسة والله وانكم مغلسة في عن أبنكو سلامية برنامج شرح وكل شيء كلين يسوى برنامج شرح وحياة كذا وضمنا ما هذا وضع وقربها إيوه ما رضى وأنا شيء نيو حويان بس كنا شيء نيو حيام هن كده قبلنا ويان بدنا أو ما تقعنا إن I know بعنا ولا لين إن كذا لما بس إيشي يعني will come back again and again and again in family destroy نقطة يا أنا مو شخصيا أنا مو حالكم ما قش كان كلا وأنا ود على شخصية لكن أنا أنت لك شخص عارف لغنا حوالي مكتة صح ولا لا بني وانجا برشة كيسان قبطوه أيه كمان ده واحد شيء كتير الوقت أدو دور دلوقة مركا ما نم مع كمل أنا وشغلة واحد من الليت أيه أو sometimes I finish five or six مكتة أيه كمان ده أنا وحاس كي كم معه أوف قاعد دو five تمية دو six تمية it's my life وين وصاحبة تبعه وأنا ما كان وش كيس الله وحوي مستقبل لي عشان كل هذا ما موجود وان قرطة إنه كل هذا وان قرطة أنا بخلي كل شيء هذا وان قرطة ولا لمرك عن عن قرطة وان نوتيس قري صح مرك إذا تروح شيء كيس أنا أقوله probably couple of months six seven months هاي أنت أنا أقول personally أفكر حدا وش كيس أنا بحاول من مستوى أقول قارسين من عارك و trust trust صح و من عدوي it's very important صح أنا أقف إنه وين البور اللي بورك ومهم أوف وفكر إنه اللي حد ليه هو واحد عليه. Absolutely. No, knowledge إنه هاي كواسس توه حق وي أنا وين ما أنا ده لو سكول جيري أوف كان معه أوف كان لما يدش معه سكول جيري سموك. صح. وباو جواري اللي يرجع إني أوف وين بانع. هاي. هذي هذي كم ملاي صو علي exactly I think half past seven. ثلاثة بقول هذا يكره وواضي على. هاي أنا بسيت تلفون بس فكرة لسه بس two lines ومون وارون قف كوكو أكيد أخذ كوتشي ها تلفون عن قوي در أنا وين يا رجل مسج بانو قرحة كبيرة على ميجا باكتي فاينلز هاي قف مال الله ما كان وش أكشي لحال الله فاملي نمبر هاي حد أنا وين شرر يسوى وحائر ولا تبقى قف ما تبقى تنتهي هاي وحاول جديد قف كي الله اللي باكويل أنا أنتي ما كوري والله واحدة بعتها بس ما كوري والله قصة غير مسج شيء حاد قصة عندنا صار more than 20 minutes 20 times قصة عندنا
هاي مايا ناي بابا بيتا بابا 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 او حكون ناقلا ولا ادو قفك الله على كل شيء بدوره وقت واحد يبقى تام يا شيخ لا دوت قوت وشدك على خينا رامو وش كذا تشاو مايا قفك الله على شا قفك مرا او حكون قفك مرا الله على ماي شدك سمع اني ادو ولا واش كيسن ماي حق ادي وحم الا دم حقو كان هاي انا بقول جميع كوي جيبا كوي الله على شا مي ina ku qaado oo meel ku geeyo waliba family member-kiina ku geeyo oo magaranaysa whatever you want laakiin weligii miyaan ku weydiiyay iyo taraafkaaga waxaa kaga weydiiyay xaa keenad uu qanay qeelada maya member-ku waa bedeli saabay taaga taaga tuna yaa ilaahay kaan lambarkaaga inaad bedeshid you have to change your number bay ugu leedahay I'm not gonna change my number back for you شوفنا إني ممكن إما كإني كو كو واحد ربطه وكد كد برتير ربطه لما بركه كان بدي شو أكشن دقوق كل واحد هيك شو واحد بقول حتى على سلم جاري مو كم بقول لك أنا جاي الله بس خلاص قص قصه لكن from start يعني control الله بعدين نمبر كاي جن بدل وحوي على نمبر كم كاب ولد بتشا نمبر كونتراك السوق هذا وحوي عشرة ولي عارف هاي بركوا فكر وحوي وحوي إنه هذا لك شيء كذي مكتر وحوي ما ترى عشان ستيفا وقفك حتى أبي عبسوك جيلنا جيل أبسلولي أبسلولي عبسوا عن كل شيء أوقفك إنه دي هذا إذا عن كل ستي شنو طاي محبوب وصل بيني يعني وعد وعطوا شغل أنا كتيرة I'm getting like 20 missed calls 30 missed calls I'm working شغل أنا كتيرة بدل كل ما الله شغل زوما أبسلس بيكون نقطة بريك تان كل ما بصور عكرا وأنا قاعد أنا و 20 minutes لكن مكاني وشو الرئيسي ده بعطن شير تلفون كا silence كبير يعني I can see often what man of Kumogi, like in way a lot of my work creepy, so what? Wapsi. Wapsi, Wapsi, ha. Nafsi and Mako Haga, but hey, we ha. Of course, I guess, I'm hanging in defago. You're not telling me, but it's not a shame. I'm not defago, I don't defago. How did the moon exit? Ha. Defago. marka nasrak salaam yaan maali maal ما ماشي اسوا من بابليك او موكي وانا الحوكس ميك اظن انا الفاق مخي ميرك لو استا فيديو واي وانا ما بقي اي يعني اي دونت نو سو هاو وضح سو قال يعني ما قفكي اك سو دغ ما خير وني ميل وناكسن وباخوغا او بابليك او لا دون دم لا تكفي صح ماشي يا تجمعي عكس اي انفايت هاي في المكان اسمعي انك ماشي سو عشان انا ما تكون سوني واي اي اوبسلي وي شغل صار سو اي هاف تو ويت 50 فينا شيفت تو بوك سو اي بدا بانش سو شغال اوكي دويت سو واسع انا ماشي يا تجمعي مركب هذا هو حاجه سو بحبها كتومي مغن في سو اركتيفي سو سو اورن لها شكل سو افترو هي كذا انا اورن لها انا سكت شكل سو افترو او هلال ولا لا يعني ادو دي ولا لا سكت مقلنا هاي او دوك مسكين بد بتاي قف كان سو كاله تليفونادا لغا خينا لو مكيدين ولا بلوغريا ما ولا وحان سيري سيرو وراكسن او ما ركتي او ام بوت لهاي او ان حتى حيالك كلام مكان راسك عركتا مارك ها ها شو ولا سينما واي ادن اوف ذا داي قفو بنادم كا ادي ارنت اي وحا ودوني سام قطي سيرو ربي قال لي ما هو بح صح صح وقفكي ودن بابا جوكتر مسار كي سام غرانش markii tan waxa ay wadni oo indhaas qabo runta sheeg waxa ku jira walaalay ani adigu meel la saarto bashay ka sheegayna dad waxaan nahay aad iyo aad isku fahmay waa sheekay sameey wax badan ba sheekay sameey waxaan isku daynay ma aragtay in aan mustaqbal sameeyno laakiin hal cilad baa jirta hey cilad baa waxa weeye anigu shaqsiyan kalsoonida ma aragtay ahayd sheekada ماشي وا سكر عمو لحرة وماشي هذا ما كان يسوع عليه وها يبقى يمكن أقل بعض من سكون هنا واحدة بعض تشوف لو هم يكون نمبر نصاق على تنو بلوجرين لا هاي هاي هنا دي بعض تشوفتو يعني بريك يجي هاف ناو كم خمسة وصل بقى ثلاثة كده لو عم كنت أوصل مسك ولا هنا لو هنا كوجو سوء عليا مسك ديشان كوجو عليا وهم ما رك مسك هذا دي
waa meesha mushkilad. qofka loo xiisoon lahaa kartoon lagu celaha ma aha. Halkaad iyada eriyan lahayd ba iyada adiga ku erinaysaa. Anigaba naftooda baqaya marka Haa. weyga wuxuu wato nambar xuska ha way cabsi adigu aan u sheegay waxaan ku raaraa saas jirta anigu nambar sheegay ma bedelay waayo nambar kana haysto shaqooyinka ku xiran arrimo badan baa iga xiran ma garanaysaa صح shaqsiyad marka personally wax aan bedelay nambarkayga ma bedelayo gabar waa aashiya tahay waa soomaaliyeed baa tahay waan sheekaysanay wax dhibaatoan ma dhex yaalla laakiin waxaad mudaa inaan garanaysa aan isfahmin absolutely markaas waxay igu tiri kacday waxaa nagu yiri sacashada haddaad annaga waxaad nagu sheekeynaysa iyo ilaahay yaqaan maxaa dhacay waqti walaal haddaan kuu yeeray oo aan ku cabsimay oo meel fiican kugu cabsimay oo aan miyaarta kuu sheego maxaa jira sax haddana waxa weeye wax dhibaataani kumahay ama meeshi laakiin weyga aniguda way aa fiilaysa anigu dareemay baan kuu sheegay oo ah inaan meesha waxba yoogin nadaamkii soo wacda caawa amsaaliyad inay soo wacda waa kala qisaa waa igoo hayaay waa hablaaya oo heer waxaan gaahay dadkeena xataa maaragta faamilidii dad baan soo wacaya la dad saxaabaan leenaan gar absolutely inaad igu soo celcelisay taleefanada waxa dhan dhibaata ii keentay maaratay marka saasaan ku kala tegaynaa wax dhibaataana ma jiraan adna ilaahay waxaan kaaga rajeynaya qof wanaagsan anigana hadda diyaarba miyo break dheer baan qaadanayaa iyo fasax dheer oo bal xoogaa maaragtay waxaan rabaa inaan bad arrinta maaragtay aan soo naste ha I need time absolutely walaalo gabadh maaha keliya lagama hadlayo nin iyo gabadh basaa way u dhaqmaan waxaa jira nin saa u dhaqmaya waxaa jira gabadh saa u dhaqmaysa ayaa jira kartun waxa weeye ragguna qaar baa la siliya killer ah siliya killer waxay qofku qofka dhigaa jawaabo kun oo kun leenaya dumarki soma sensitive waxa weeye qofkuna sideedaba rag iyo dumar qofku mar hadduu gaaro heer ah inuu ku xajabo mise inuu ma garanaysaa bilaabo qofkii inuu ku kontroolo mise qofku inuu ku yihaahdo telefoonkaaga iska daaya xataa xali telefoonkaagaan eegayo waxaan ka arka laba miskool qofkan wacayo sheekooyinka noocaana waxay keentaa xataa maaragtay sakort ahaan dhibaata ku keenaysaa qofka inuu xabad kugu dhuftaa marka kaarkoo la qaato qof maalin kastaa iska ilaalin ilahay baa naabuurta mana iska ilaalin karno qof qofad maalin kasta ku fakarisa sida tow wixii hadduu kasoo garaa muxuu kuugu samaynayaa tow qofkii muxuu odhanayaa tow xitaa haddaad telefoon qaadeed ka warsaysoo si tow aad mucadhoodaa tow yacni maaha nolol maaha wax weyn waxaasi waa heer waxaan gaaray otome marka aan gaariga soo galo telefoonkeyga inaan magaranaysaa jeedka duu igu jiro aan sometimes silence ka dhigo saan isugu buuqo yani qofta waxa weeye yani haddaad waadabtahay waddankan joogay kaltume dukaamada iyo dumar badan baa iibiya soomaa absolutely hadday ina yar kuu timaado just conversation dhex maro oo garanaysa gutaan ku caawiyaa wax noocaas hadda da soomaaliya tahay xikaayagaysa maxaaay doonaysaan maxaana daba dhigan maxaa sida wa qoftani way shaqaysanaysaa maxaa dhibaataa waxbaynoobaba na caawinaysaa waxbayna da iibinaysaa ayo kaadi may waxa weeye qoftani dadaduba waxaan loo baahnayn dee qofku waxaad ka noqonaysaa adigoo dhanba qof garanaysaa kartoon walaal way jiraan wallaahi bilaahi dumar fara badan caynkaasi baa jira oo yacni xitaa rag oo kaliya maa waxaa jira rag un wanaagsan oo dumar qaba laakiin dumarkaasi ay balaayo yihiin baa jira ma fahantay aniga qasa ay ku dhacday diyaarad baan raacay halkan baan ka baxay oo diyaarad baan raacay transit baa wax diyaarad baan saarnaa moogtid so many hours saacado fara badan baan diyaarada sii saarnaa marka diyaaradda waxaa ila soo raacay family iswata nin iyo gabadhiisi iyo laba ciyaala ayay wateen markaas ninku wuxuu ahaa inanku wuxuu ahaa inan de yacni aad iyo aad u wanaagsan oo hambala oo soomaalinimada aad iyo aad usoo dhoweynaya oo marka aniga wuxuu ii caawinayay asa intaan meesha fadhinay ee aanu sugaynay geydka ayuu maadaama uu gabadhiisii de yacni u keenay kofee anigana wuu isoo qaaday wajis de dadnimada ay kamid tahay moogta anigii kofeeg wuu keenay gabadhiisi wuu keenay wuxuu iyada u keenaba anigana wuu keenaa waayo de waxaan dad waxay ka mid tahay bilaaadnimada iyo dadnimada ay ka mid tahay kabacdina inanki mar walba markuu wuxuu keenay walaal waad mahadsan tahay iyo agta meeshan fadhinay waxay meel aad isugu dhowey ahayd meeshuu soo fadhiistay aniguna inanta gabadhuna fadhiday caruurta yaradba iyaduna midna uu socsocona midna dhabtii ku haysatay akabaan wada fadhiisanay waan wada sheekaysanay xaggaad ka timi landhanbaad ka timi landhan baan ka imi hakaasa ku socda ha hakaasa ku socda waa caynka adigu normal conversation gabadhii waxaan ku uhi jiq
محاد عاي ماشي محاكا دا حكم يدعي سوما شك وحن كود وان كعاي من مسقشان سيرقل نكي او ديرك كسيفتين نكي او انديس او هنيس كتاكتي او يعني بلاي كل دكتور حتى بيا ما يرسين يسي انت قاعده ان دحكه كشبطي او دغال ما شي كدعوا سو نقطه باي وحا وحا وي والله وشاسي ايغي وحا لوغادي كتو ودن كان ودرو وحا جيران دوله هاي اني ماركي ا كقوسته وحا وي او غاري ديسيشن كا ان سرا سمي وحا هي وا غيرني تاع بوتس ها بوتسك ها ayaan maalin galnay markaa ida waxba kiibsanaysaa markaan waa u raacayo markay gashay inaan soo waalaya marka foodka iibinaysa kuwa maasay dee hablahayo qurxiyo noocaas inanta markaa waxa jiray weeraagtan soomaalinahayo markaa adigu erotuna maa ka hablaha hablaha ku qoray ingiriiska dee maa hablay soomaali ka yimo markaa waxa kana helpyo masaafuda okay markaa xaqiiq inanta waan wada hadlay xaba aad waxba iibsanaysay marka ina ci wax waga ila xamash oo iga ci mad mad oo hakana musaharu wax kashif sheeko marka intay waxa la iibsanaysaa baa inta kala xaladi marka aad ka caadi ka wax ka sheekayo mid aad ka gareeyo ha ina ci wax ayda ba hay oo waxa fosho tan sida nasila maxaa faa inta kala haysa hay what is the issue with here what mama xabeena ii dhigay waan alwaa ila joogtaa iyo ma kula joogtaa ana waan taaganahay dibka jira muxuu yahay ha ina ta karta waxaaba ishiri waxay ku dhufan doontaa waxay ku dhufan doontaa aniga baaqay ina tii tii naga naxray oo saa noo eegtay dib u arag ma gabar kale oo miskiinada iska shaqaysanaysa meeshida wadta inay waxa ku samaysa waa qalad weeyaan professional bay gabadhan ahayd shaqay weeyta iyada u tagtay soomaahay anigu baba riira aragto kareenta oo soomaaliyeed inta u tageynaay okay ma ku raadday soomaaliyeed ayaa ku caawinaysa ma problem laakiin ismaa lahayn dee lakiin meeshii tani waxaa iska shee ونفسيا كاس مباهيستي. قف قف شد على عيني يا قف الكلام هذا بدو كلها إيه أبو الله يرحي. وأدو بدو كمل بدو حريا ونيا فاريو أساعد كيريش. قف من شد عما قف من هذا قف. بيكون من هو والله من. هنا نوش خيب صدا. يلا إيش وين شد؟ أبسلولدي. الله إيش وين شد؟ قلت إلى هي بس شد قف بناء الله اللي حاوي هذا صافي عادو. ما يقف سنة قف كان إنه قف دن وسعنا يا ونور ودوية تكون ورا inu yahay ma aqoonsana laakiin maalinta wax nin iyo gabadhba labadu waxay aqoonsan qofka inay igu soo qofkan isagu iska leeyahay alaabo kale yani alaabo soo qaadatay guriga soo dhigtay ma laga qaadan kara waa may may wala yani qofku hatta adiga waxa ku gelaya iska daa mustaqbal heer waxa gaaraysa soo dhisay qofkan tii mu fiirada waxa maqli jiray dad badan baa la gubay waxaan waxa san maqli jiray waxa tarwaadiga hordaa ma dabar uu qaftaara baqay marka wadciga akay oo wadciga marka ragga yimaada qaar noocaas jira oo dumarka xataa heer waxa la gaaray inantu heer waxay gaartay marka tukaan timaado inay ninkeedu markuu la socdo banaanka istaagto abdullahi tafal yani tukaan ka yanaa ka shoo dadka salaanto oo wax yibsato oo qofku wax weydiiso ma waa anigu meelo badan public baa ka shaqeeya mawt rag fara badan waxa jira walaal hablaha qabaan ama dumarkay qabaan يسوي يسوي بهدي ليسا بخصوص صقيها بكذا ليسا. بحال يا رجال منتلا بيوز. ممكن غرفة ما هو جوسي أوتوماتيكلي وحاء وكذا دعي وحاء وش شيء. ها. أيا وحاء هاي أنا جمع يا غرفة ما دعي شكل. ما كغرفتي يربو شو ما كبر ماري وده كشر عباد شيء. لكن مشكلة وحاء هاي غرفة ما مش يلو لغو أخري لغو أخري وابن آدم النفسية بوقو بقية. وارم. يا بدي مركا مثلا هذا ما عندنا هناك سوشا في سكول ليها يمارا ما أعرف هو ما هو مدة مبلغة ها قط كمان هو صعدة وحوله الرجال قط كبير يعني سينو وحكسي وحكم له قط كمان هو كوي ما عندنا نيكو راح وياه يا بنت يسوى حلا غي على إني شد حتى ما تطلع لك على قط أو قط تاجن ته حق ده ما يتاجن ته بيكون سو ما هذا بكسر ما أمكن إني تاجن والله قط كده مش أبغى يقول يقول وكسر ده دقيقة ما كان ماشي عندنا ما عليه المها بناك هاي مركان قالوا كوفي شوكا عليك أنا سوق هذا حكا إشتاجا ما
marka aan galo ee ma garanaysaa suuliga waxa ايوه ka اتفضل. بلاك هاشتاج قفكي marka اوتوماتيكلي waxa weeye waa قف لغو waa قف waa قف متوام بشتا weeye ها ابسولوتلي. marka ده قفكي تلاقي وحاس كاغا ها لابد سو قال هكا سو كراس كيف بنا يفضل ما ما يلا بحنا يد هكا تكتاج الساعي عدو عريقا الشغل وذي عنيقا يلا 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 عشان كان لو كرسي بقى اللي ما هو قدش انا بيه حاسس انا ده دوغ راب سينما هو عاوني سامك يد مركا دي ببهدل كان اياتي سام وبهدل يد ايه ما راب اقل ولا ها يا وبهدل اياتي وحو تصايا اصلا اناني ها ما فاهمي واحد كان سيدنا ما تاس على طول الله واحد كان ما ها واحد وين ما كان يا قفك سيدنا ما كو قفل شيء السنة يعني واحد كان قفك هذا الاكسبيرينس ما كان وحي اجاي وحق وغالي قفك هذا اللي هذا الشيء مثل كوال بهرطة وانا قررت وانا قررت على الله أنا أدوب أشياء كثيرة هنا، بقول شعرة اليوم أجرني دون الساعة، انتر ماي اوشن ميل اورنج اوشن كيجا وانا قفك كنت لعلم مرك ما انتو قارس يا ساركتان انا بدك اوشن كيجا سوت شيء سو قال ما تشعلي مركا دون انتر يعني حتى كل اللي حالي قفك دورك صحوي لي يسو انا نورمال بان لها انت اكو برا نورمال بان لها حتى انا واقف بس نورمال بان لها هاي ابو اشياء كثيرة هنا حتى اشتغلنا والحمد لله وتوكلنا على الله واتراعينا واستوسينا هذه حالك هي على كود وعلى فرضة النغو إذا إلهي الناس من خير لا تشيع أنا إلهي من خير هاي شيء هاي سيسا لكن الشروط هاي كلها حلوة يعني أنا قفتي وقفتي كو أنا أبو مكان شيء كسرنا أنا أبو مسوي قلبي برايك كذا أنا كي جا سوقي أنا حلوة يعني أبو وأنا في الجزء اللي أنا أنت كلا كسوني عن ليش بلهن كسوني ما عطتهم هذا مثل كسوني شيء محاولة شيء كسرنا يا محل اسمه شيء يا خرافات ضربوا شيء كسرنا خرافات ابن أنا جا مانسى قفكن قفكن دمر كا دوني أنا المستقبل أصلا مش وأعرف واحد كلام مسح على الكوتشر أنا كل ولا المستقبل أشيل أنت معاه وضم لا يحد هبلا يحكي تاني قد يحكي شو هبلا أنا جا تيجي تعيش بدون شو في وقت اللي وياه اللي سايل أنا بني غير عايز أنا هاي absolutely absolutely والله بالله true وقت اللي جينا يا مانسى ده نقص مالي لقى السنة يا فادي لما يروح سكول جينا يا ملعامد ما هو لا يا لين شيء سكول ده خصوصا يا صوب حيني ما ما هي وقف وين وقف كا وين هدي كدوني سي كرادي نيسو مش تشوكتو اوكتا وكسو هاليسا لكن سي عبد الله في كرتون مكا الرسول الجوار صوالي صبارك ها تمر كقار وحوي كسوري ذا نيكو ذا كقبتو كو كرسون طاعي الرسول كشتقين يا رضا كي دح تشوكتا يبقرنسا ها يعني هي وقف كلا آدن ونيكو ذا نوكوغي منا وحال وحال مودينا تحت شوكتا الله قدار قال لك ديشنا يا ساسر كويس والله بالله وارك يا والله ما نركي والله ما نركي ولا شكل تقول اللي بسنتها هذا وحباء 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 مقام وقفت هو وحب كلها قفت مخاطينا واختي أروس كعيات كان لجاري وأروس حاليا أروس كوي هذا فاملي وري كعلى أو تقدم كلا عيا ما يواجه فدينا يا محمود ترى ما بنا كنت عليه ور محمود كان هو على غش كاري كعلى قبل الله عيار قبل الله عياري وحوي مركا وقف باقرتي قف قف اسكا اسكا مع مشوي وانا خرج وين وانا مصيبه صومالي حتى واحد ما جيت جيت صومالي دغر باين عبد الله كيو نغ سو بدتي قربها انا كينيا واخا وي مكا رب كو شيغنا رغو دري ورا رغو وحيالا وناغسن بال كو شيغي جيري وحيالا في عند لا غو هذا جيري حبي قال جيرو واخا وي قاف كي ولا شيغي جيري ما طلع كي دغ واخا وي labaan nin oo saaxiib ah ayaa nin wuxuu ka sheeganaya dhibaato xaaskiisa kiilka oran maayo warshadda iska naado gabadhaadu wax dhibaato ma jirteen iyo horad gabadhaad ay ragaa ku noqon ha wax kale la buurinaya shaadi baldiga iyo wani waraas wax yana aan jirin baa loo sheegaya waa waalid ha iyo iyo nagu waxaanay kugu waalan iyo maxay tahay sutida u qaba iyo haddaa doonaysid naag inaad ka argoosatid naag kale ka dulkay inoo la guurso iyo kashakisi iyo meelaha marmariyo waxyaabahaas iskula taliyan laakiin waxyaabahaas oo dhan waxa weyaan waa is not nice waa munaafiq calaamatu munaafiq weyaan wallaahi munaafaqad waxay dhaafsadaa xataa qofka waxaa sameynaya ina wad goos faa tam saraa qofka wuxuu sameeyaa wax sugaya weyn ha marka xataa xumaanta ka shaqaysid ama qof oo isjecel aad dhibaateysid mise ma garanaysaa qof bini aadana oo xaqiiqad dayihiin aad qalad ku sii wadid waxa weeye waxba ku sugaya waa roona qofka weeye gawaarde ma absolutely absolutely wax walba waxa tusaale ka shaan mid ma meelaha ku sugan shaqo ama ku qalis absolutely waxa weeye xumaanta la baa tabo ha wallahi billahi tallahi warn su'aal ma kala leeyahay noqonaysa kulligeen rag iyo dumar in islaam kii diinta lagu noqdo la ixtiraamo iyo in sida binaadan kale uu nool yahay noolo laabo ma garanaysa system ka kala leeyahay dadka isku ixtiraamaan laakiin labadooda su'aal ma isato adugta ayada
maalin kasta waxaad maqlaysaa nin baa naagta jirdi. Waxaan Soomaali mana ahaan jirin, anigu mar baan jirsanoo dadku sun bay cadeen. Walaal aad iyo aad uga soo batay nimanka weliba ragga UK wayba ku yaraan UK ma joogi jirin, laakiin nimanka UK laftigeeda aad bay uga soo bateen. Because imika ninkan waxaa maleynaya inuu yahay ninka afraad UK gabadha ku dilay, gabadha ku dilay ninka afraad. wuxuu ahaan jiray dadka intiista hablaha iyo ragga iyo dhalinyarada iyo markii dadku sheekeysanaya dadku standard bay ka lahaayeen. Hadda laakiin kubaha nooc kasta imi soo wax kasta ha nooc kasta waa isku baranaysaa inaan aragti dheer heer fiican kasoo jeeda. Reerka waxa weeye yani bulsho fiican oo caafimaad hadda kusoo dhex kortay ayaa mid jiriyo weligiibaa magaalay adduun arag baadku ilaah u geenanaya. Labadii qof marka isku level maaha, isku level situation maaha, isku siyaasad waxba baaqi ma dhexeeyaan, laakiin dee calaf baas u keenaya waa dhibaato. Absolutely. Nin garanaysa reerkiisa iyo dadkiisa iyo dad kasoo dhex oo xataa waxyaalaha badan oo Soomaalidu saqajaanka aan aqoon ayaa waxaa ku soo aadaysa dee inaan iyadana stable aan lahayn oo mudan problems ka jira garanaysa. Hadda waa lugtahay dadka dada qurbaha imanaya Maraykanka Europe iyo dad badan baa lasoo qaadayo waxaa laga soo qaaday xero qaxooti marka laga soo qaado, laakiin dadka meesha laga soo qaaday dadku isku wada mid maaha Soomaa, isku wada mid maaha, isku wada mid maaha arooska la yimaado dal wada bisan yahay dadka isku level maaha. Qof walbaaba faamiliga kusoo dhex karo iyo guriga kusoo karo bay fiirkiisa ayuunba qofka kale ula tegaya. Inaan maanta kusoo koray faamili aabihii u hooyadii bahdilayay oo maxay tahay hooyadu wuxuu doonaa uu ku sameynayay oo hooyadii ay bahdilnay oo aanu la dhaqmaynin sidii qof bilcaadam hooyadii aanu la dhaqmaynin, inaan kusoo dhex koray oo situationkaas soo arkay wuxuu isleeyahay aabahaa saas uu bahdili jiray hooyada adiguna dumarka saas u bahdili karta. Marka qofkii yani bulsho caafimaad kusoo dhex koray mid waxa laga yaabaa inuu kusoo dhex koray inuu soo korsaday adeerkii weligii xaaskiisa dilay, maana weligii mabaakii wax la dilay walaaba maalintuu garaajaday waxbaa la dilay. Marka arrintii waxa weeye cashar bay u noqotay maalintii guursada ka bilaabaya isagana wa burqaato hade waxaan ma garanayo cashar fiican buu soo qaatay meesha kusoo karay bay-addu kusoo karay ayaa waxay ahayd bay-ad burul la sito hooyadii la dilayo oo la bahdilay ahayd. Maadaama waxaa soo arkay waxaa soo horgeliyey dumarka dhanba wuxuu arkaa in sidii uu aabihii samayn jiray inuu samayn karo uu dili karo wuxuu doono ku samayn karo yacni uu isagu iska leeyahay ayuu u arkaaba. Waxa wuu samaynayaa dabcan wuu samaynayaa, laakiin inaan aabihii aabba fiican ahaa oo hooyadii ixtiraami jiray oo mar walba odhan jiray ladies first, hooyo wax walba hooyo ugu horreysa, hooyo caygar, hooyo oo ixtiraam hooyonimo kusoo koray, gabadh kalena wuxuu arkay hadda inuu ixtiraamo kartoona ku arkay qurbaha wadaman haddaan joogno waxa weeyaan berigii hore gabadha iyo wiilku markay kala tagaan masalan gabadh baana sheekeysay gabadha dee xiriir fiican baana dhex maray ilaahay caalkiiga ma dhigin waa kala tagan macnaha waxa weeye gabadhaas wax kasta oo aniga gabadha aan ku sheekeysano waa waxnaga inoo khaasoba waa idin private. Waxa weeye qofkaas dad walaalaa mooteen calaf baa ilaahay meesha iniga dhigan laba qof oo nolosha sii qaybsan kara ma noqon waxyaalaha lagu kala tagana waa iska badan yihiin oo maaha hal shaymo. Marka qofku berigi hore yani anu saan u arko yani dhaqan baa jiray qofku in uu magaraysaa qofkii wax dhex mareen sheekada dhex martay inuu weliba ilaaliyo markii inan kale la sheekeysto inan kale u ammaano inantaasi waa inuu wanaagsan hadii la weydiiyada waa inuu wacan arkay situationka kii arka wuxuu leeyahay CV-geeda xataa hadday wax qaldan yihiin qofka kale waxaa laga yaba inuu ilaahay calaf looga dhigo iyo isfahmaane CV walaakiin gudbi maanta wixii ma jiraan yani there's no trust. Qofkii waxaa laga yaabaa qof baa masalan inan baa nin la sheekeysanaysa markay sheekeysteen waxaa laga yaabaa inay type isugu noqon yani noocii duuni isugu noqon qof waa dookh mugti qaaran xitaa gabadha lagu sheekeysanaya ayaa maalin salaam calaykum hal maalin salaam calaykum hadday isiraadaan
oo uu arko sifi khaldan buu ka gudbinay wuxuu leeyahay ma ana taa aqaana waa caynkan waa maalimatay waa lahaa waan arkay marka qofkii maaragtay yani waxyaalaha wuxuu kan waxyaalaha ugu muhiimsan bee oo bini aadamkana lagu ilaaliyo karaamadiisa sharaftiisa sidaba adduunya akhiraba qofkan markuu kula hadlayay wuxuu kula hadlay waxa ahayd inuu kula sheekaysto oo bini aadamnimo xaggay kusoo baxay marka qofkii inaad suuqa tugtadooda wareejisid oo tiraadid magaranaysaa wax aan loo baahnayn waxay keenaysaa waxyaalaha waxay ka mid tahay qofka bini aadamka nolosha baabiiya dadka sidaa sameeyana ufiirso kalsoonay baan wax badan baad kuli wadamada joogtay inta saa u dambeysa badanaa mustaqbal ma yeesha mustaqbal ma yeelanayo waayo waxaanaad sameynaysid waa wax aan wanaagsanayn qofka dambe oo kula hadlaa xataa wuxuu oranayaa qofkani waa qofkii waa kii kacab hadhow tole adigana wuu ku sheegsheegi ilaa nin intuu kusoo hor fadhiistay gabadh kale ka sheekeynaya oo kule gabadhba waxaa kusoo sameeyey gabadhba waxaa kusoo sameeyey dabcan adigana beritoo lagu kaa sheekeynaya xataa haddii qofkuna ka sheekeen labada qof markay sheekeysanaya wax badan baa soo baxay kalsoonisomo absolutely ha markaad qof la sheekeysanay sidoo qofkii saacad la hadashay marata habeenkii saacad la habeenkaa saacad la hadid mar waxaa jirta qofka wuxuusu kusoo baxayo qofkuna mar hadduu ka sheekeeyo markaa qo laba qof sheekeysanaya qofku hadduu qofkana ka sheekeeyo oo waqtigaaga geliyo macnaheeda qofkaasi qof mustaqbal doonaya maalin maxaa iga galay heblaayo iyo hebel waxa uu sameeyay aniga daasnoma business anigaanagaa wada hadalna mogta wallahi walaal waa very important subject weyaan wallahi aad iyo aad aad iyo aad waa waxaan arkay dumar fara badan oo waxaan arkay gabadh kaleoon looga sheekeynaya ku raaxaysanaya ridinka gabadh kale soo samaysay ayaa looga sheekeynaya heblaayo waxaasan ku sameeyey heblaayo waxaasan kusameeyey xogta ku inanta way dhegaysanaysaa waxaa u haysataa yacni jacaylu jecelya inuu waxanba uga sheekeynaya u haysataa laakiinse waqtigeedii dhamma wuxuu ku lumiyay heblaayo inuu ka sheekeeyo oo heblaayo ceebeeyo heblaayo fadeexadayo oo heblaayo waxaa kusoo sameeyey yaado iyada businesskeeda maxaa ka galay maxaa xitaa oran kara mayso maxaad aniga dumarkan iga sheekeynaysaa dee yani waxyaalaha iga yaabiya kartuna ka mid tahay qof bini aadana oo ilaahay abuurtay caawa dhan qof ka sheekey aniga saacaddan hadlaya maxaa aniga ma anuu ma dowladda ingiriiska la shaqeeya mise dowladda maraykanka hoy tiri waxaa kasoo aruuray maxaa iga gala qofkan qofkan waxa weeye waqtigayga ma gelinaya waqtigii waxaan gelinayaa adiga aan wada hadalno aan sheekaysano maxaa inoo dana daasta meen goolka waa intaa la wada hadlo adigaan ku fahma adiga dabeecadaadu maxay tahay adigu maxaa tahay adu maxaadha labadii qofyi waxa wada sheekaystaan dabcan adiga t vgaaga soo dhig anakaygan soo dhigayaa inaa isku dilocadnaa laga yaaba inaa isku sheekanaa laga yaaba sideedaba soomaalida waxay tiraed qofkaa saacad ku baro wey sanad kun barad absolutely qofka saacadda ugu horeyso haddaad aragtiy bad kala kala golo waa qof mashruuc kale wati awalba xadiga ma dhexeynayaan waa waqti lumis waqtiga adigu waxaa la qaatay waqtigaa la hadlaysid wax kale iska gala iska akhrista haddaad waqtiisi isma point moogta waayo qofkii wax faa'iidaa mar dhaqankan soomaalida marka waa ku arkay berigoori maqaa lakada dhaqankan yurub iyo aad bay u joogtaa aad buu ugu batay aad buu ugu batay aad buu ugu batay walaal waad mahadsantahay walaal macano waan soo wada hadlayna walaal lambarkaagana wan imkan seef garaynaya insha allah barasho wanaagsan barnaamijkaaga aad baan u xiiseeyaa waxyaalaha arrimahan oo kale ah oo waxyaalaha qofka bini aadamka iyo bulshadana dhegeysanaysa kulleyba dadbadan baa iga dambeyn doona ka hadli doona waa waxyaalaha bini aadamka xataa aasaaskooda dhisa inta laga sheekinanayo wax kale iyo dagaal iyo buuq iyo waxaan arrimahan oo kale waa arrimaha kulligeena quseeya maanta aniga social mediaha negative iyo positive buu leeyahay kartoon xagga positiveka ha looga faa'idaysto arrintan haddaan ka hadlayna dad badan bay saameynaysaa dad badan baa wnoloshada wax ka bedelaysaa anigu shaksiyan iyo dadka kale iyo adiga ummaddo dhanna waxa weye waana isku faa'iidnaa laakiin social mediaha waa inaad saado adigana aad badan maasanta waqtiga qaaliga ma siisid oo barnaamijka aad ma siisid thank you walaal waa mahadsantahay walaal aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal hay aya walaal salaam alaykum hay wacaagsan aad iyo aad buu inan kasugu mahadsan yahay runtii aad iyo aad baan uga helay de intaan odhan lahaay aniga qalbigeyga niyadeeda ka dhex ku xaysayba isaga ayaa yidhi ma fahante marka dadka qaar baa imiku xaysoo qorayaan gabadh baa laga hadlayaa nin baa laga hadlaya gabadh baa laga hadlaya anagu halkan uma fadhino inaanu gabadh ka hadalno halkan uma fadhino inaanu nin ka hadalno waxaan ka hadlaynaa xaqiiqa waxa jira ee bini aadamka dhex mara gabadh bay noqon kartaa oo nin buu noqon kara labada way noqon kartaa ma fahantay ninku xumaan wuu samayn karaa gabadhuna xumaan way samayn kartaa imika dumarka badanaaba waxay soo qoriyaan gabadh xumaan malahe nin baa u xumeeya how can you say that
بني آدم بقى تهاي قبر حن وحمان سميسا وين يقبح ذا مش نن حن وحمان سميسا وين يقبحها فهمتين مركع الله وضع النعبة بني آدم كوا فرحة سو دي أدوه مو أوكيت يعني قفكو بني آدم كي حن قفكو بني آدم كي وناكسن كواحد معسن كواحد كفكرية كقفك الخيامانية أدوه مو أوكيت مو أوكيت بني آدم بتكتاي مركع يعني إنه رجعون يعني إنه قد مرة بكرك كسارين دمر كنا اد ادي ادو فربضن يقلدات ادي ادو فربضن اي دمر كلي ما فهمت اك مر ول بما هاينا ان انو دمر بان هي دمر بان هي دمر ان دمر او دود ما ما فهمت قلدات ادي ادو فربضن بي ليين دمر كا دباتد كو سوتا اي كل عارو عارو تا لغا ياي اي هويوينكا كليهدا اي سعايا انكو انتو كا تغنغ ستورك انتو غالو نغ ستورك كو دومانايا ناكو غورسنايو uu ka tagayay xaafadda ku xigta oo tagayna ku guursanayo uu ka tagayay xaafadda ka soo jeeda oo tagayna ku guursanayo inta uu galay ee guursanayaa waa naago kale ma fahantay guur walba naag baa ku nool iyadoo og ninkan wuxuu yahay oo soo maareysanaya oo badkiisii ka soo tagay oo soo dayacay ayay u quurnaysaa soo xareysanaysaa marka walaalayaal ma ninkan maareysanaya waa xun كل حافظ كراعي أيوة وحن مثل أنت أنا معاك وضو مذو الباب الباب كده وفر يسوي سو ديني سو سو دوينيس أي كواها كبحنا يسو أي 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 ما لك كرك يسو قوم على يسو أي يسو بكو كدو بيسو أي أي إسلام هاي هبلايو يان أنو قناة ذي حا كتش على هذا أي هذا هو هاي يسو هبلايو أنو قناة إسلام ده هذا أي حن مثل نيك ما رسم أي حن تمر كحن تمر كحن يا هو هذا انا نقول بقى نينك اللي تشوفه لدكين عرفت يوم تخرج لاي مركو كتره يا كدم بقى صحراني اي بقال كي بقول هو نكسين تي بقول سوالة سا you know what وحويان دول كا اي ساس اي سكوالة سا دول وحول بعدو مرصده هاي كي عروت اللي كي قب عروت كده لاي اللي تشوفي حدو كورن لا أنا وحاي وحاي هبلاي وحاي سمع ما يبي كورن إيه كاسي كاسي بقول ما كوا كوا كبي هذا هسه كرك يعيشوا سكونة ثمانية كم سمعني لكن نين كله وأنا أبغى كده أنا هدو سو هيدو وكل هذا وحاي وحا هوا بيكون هسه دكتور هذا كري حاجة سي إنا كان نختار كل سنة كوسو سي بي you know why because we cheap but iska dhigaysaa dhulka yaala adaa isu jibinaya cheap but iska dhigaysaa wax kalena maaha maaha nin doon ha u qaadanina inay ninkan jeceshay ninkan doonaysa ha u qaadanina waxa weeyaan bil aadan kale ayay iska dhaadhicinaysaa iska dhisaysaa gabar ninkaasi ka soo tagay ayay la xintamaysaa oo iska dhaadhicinaysaa ninka tagay ayay tusaysaa inuu nin la joogo qabo ma fahantay ninka tagay wadwada jooga ayay ninkii ha maqla ninba gabadhii ninba qabo ayay u baaba ay sii balaysa oo ninka u haysata ya dhulka isu wareysa koo biyo iyo koo malaba ayay kidinka ula sii taaganta way cagaaganta ayad way sii loodi ubadkeedu way iloodi nafteedu way iloodi inay bil aadan iska dhaadhiciso oo nin kale iska dhaadhiciso oo dad kale iska dhaadhicisitana waa lagu qabaa oo ninba ay qabo ayaa waxa uu sameynayaa unbay taasid u sameynaysa انت عمرك هاي سميسو يا نكب الآذن كي محو كو سميني يا بكوات إيشو ساو قلنيا وو إيغيا حلي يوحن وعلا بابا كريسيد طلو وحن محاو سمينيسا ناكتن يا وحي ناكتن محاو سمينيسا وايو نفتي دي دم العاك تيدي شوبين كيدي وحو البا أوبت كيدي والعونا قبطيسي وحو البا أوبت كيدي تين لهاي إن كان يقول ليسي سا أوبت كيدي قاتشوني يويونا هكا سو تاقر waa cuntadii ka dhaarisay ay halka ka soo daawanayso iyada ay markaas oo ay cuquba kugu dhacay wadkeedu ay soo galisay wabla aadan ha of course wuu weydiinay markaad u wadkaaga ka dhaarisay iyagoo cagaagan oo yubyuban inankaaga yara shayga funaad uu soo iibin lahayd iyo kaba uu soo iibin lahayd markaad ka dhaarisay ya ee aad nin u gogoshaad siisay halkaas uu istaagay markaas kuna cuquba kugu dhacay ubadkeeda balse ogiinag
cadarada farsaajiga ah, suudhadhka, maxay tahay shaararka, kabaha, ninka sii hagaaji, ninkii yogeysan oo dhisan gurigaaga ha ka soo baxo, ha la yiraahdo waa ninkii heblaayay, waa dadku ha arkaan, ubadkeedina fulana jexjexan buu suuqa ku maraya, uu iskuulka ku tegaya. Sharabaada kala jaada ayuu ilmaheedi yara iskuulka ku tegaya, uu dayacan yahay. Laakiin nin bay iska dhisay wax leedahay, nin dhisani ha iga baxo, ha la yiraahdo heblaayay ninkeedu wuu dhisnay, waxaa kaa galay ninkan maadaan dhalay. Maxaa kaa galay kuwaa dhasho dayacan oo ku baahane oo cuqbadooda kugu socotahay ninkan maadaa dhalay, maxaa kaa galay. Marka intaad waxaa samaynaysay, yaa guuli kaa dheer, saasuu ku eegayaa, ishuu ku gelinayaa, wuu ku eegayaa, wuxuu leeyahay waxaan waaba bahal dhimatay, waxba kugu dhacday, kuma qiimeynayo. Weligaa yaalaha ama farsaaji uu ku shub, ama suud maxay tahay 300 oo baana wixid, ama kaba dhalaalaalaya wixid, waxaa doontid wixid, waxaa kuguma qiimeynayo. Saas ugu wey wuxuu leeyahay bahal bilaa qiima, cuquba kugu dhacday, ubadkeeda way soo gelisay, buu ku leeyahay. Waa bilaa isayiyo mumpin. Iya. Kaa dhaqaaqay, cidlo kaaga dhaqaaqay, markaas ugu leeyahay ubadkayga waan ku noqonayaa inkaari kugu dhacday. Inkaari kugu dhacday, hee, ubadkayga waan ku noqonayaa buu ku leeyahay. Ilu kaaga dhaqaaqay, dootana waa tawaala ta meeraysanaysa. Waa taa inta maryaha tuura ta meeraysanaysa, kule maxaan sameeyey? Maxaan sameeyey? Gidankan firaawl isula taagay aana iyo maxay tahay iyo maal baan isku qoosha oo aan saqda dhexay sariirta ugu kicin jiray hurdadaan ka kiciya way tiri caanay malab intaan isku qoosho ayaan hurdada ka kiciya masaan kulay hoocad yaa kasoo kaca warma ubaday dhashay baa warma ilmo yaroo ka xanuunsanaya sariirta ka jifa ay u fikiraysay gawruurisay leedba ilmahaaga caanay malab isugu walaaqoosi yaa hurdada intaan ka kiciya kulay caanay malab baan isugu walaaqaan siiyey markaasuu iga dhaqaaqay dee uu kaa dhaqaaqay because you are cheap cheap baa tahay yaa adigu cheap baa tahay adigu cilaad dhigtay akhi adigu naftaadi maad qiimeyn ubadkaagina maad qiimeyn haddaad naftaada qiimeysid ubadkaagina qiimeysid qof walba wuxuu qiimeynayaa adigana waxaa lagu arkay inaan qof qiimeela tahay markaad ubadkayga anaa ubadkayga aniga kuu soo gala wari aan ka fadhiisa ubadkayga waxaan samaynayaa dib maxaad rabtaa what do you wanna muddo qaadanaysid miyaa hit the road bax kuwan is first ubadkaagu is first qof walba markuu ka arko inaad ubadkaaga qiimeynaysid naftaada qiimeynaysid yaa ayaa adigana lagu qiimeynayaa qiimo lagu saaraya haddaad adiga is qiimo weyday ubadkaaga qiimo weyday qof ku qiimeynaya adduunyadan korkeeda ma jirto no way yaa marka marka waa kaade ilaahayna gabadhaan naxariista jirnaa ha ka waraabiyo ma ogi wallaahi gabadhaas sida loo dilay fashionka uu ku dilay wuxuu ku dilay ma garanayo maxay tahay kamana hayo information fara badanna kama hayo laakiin waxaan ogahay inuu gabadha ninkaasi dilay inuu baxsaday in la qabtay ma garanayo wallaahi ma garanayo asalaamu calaykum halo halo asalaamu calaykum calaykum asalaam walaal walaal waa ku salaamay aad baan kuu salaamaya ku soo dhoweynaya aad baan kalta kuu salaamaya aligana walaalo dacaa maxaa ka xaggii siyaasadda maa ka hadlaysaa caawa walaal may caawa siyaasad kama hadlaya siyaasadoon baa siyaasadoon taa ku xanuunaysa caawa aad walaal ma xalay ku soo wacay waa hooyo geli waayay mood aad iyo aad may waa ka xumay maan leeka bidiyaayo haa xalay toole waa ka xumay walaal waa ka xumay ma caawa siyaasad kamaan hadlayn walaal caawa waxaan ka hadlayay arrimaha qoyska maya warta may aad baa dhib male insha allah muxuu ahaa xaggiina xaggii somalilanta shida mood siyaasadeeni xaggii gal marka xaggaas baa caawa inaad ka hadlay lakiin marka insha allah ka hadli doonaa insha allah walaalo insha allah may kolle waxaan habeen dambe ka hadli doonaa haddii laa yiraahdo ama jimcaha friday amedama kusoo duwa maya walaal aad baa ku waxaan rabaa inaad kuu sheekalto ha walaal keep doing maxaa shaqada insha allah walaal dadka aa u joojinto badan baa kaa horumaray mootaheelaysa waan og intaas aan rabaa inaad kuu sheego walaalo marka aad baa kuu taageeraa moot marka thank you walaalo thank you walaalo aad iyo aad u mahadsantahay walaalo heer uk baa tahay
هدي لهي هذا والله عاد بنكون سلامي والله وما تصدق بقول كيف بقول والله thank you thank you thank you والله هاي مركا ladies and gentlemen يا وحن إذن لي هاي be careful where you going نفت هذا قيمة first place حتى نفت هذا قيمة ويقفكو قيمة أنا ما شفته نفس هذا أرجع إسكاله private كاجا أرجع إسكاله qof haddu ku yimaado ku yaado noloshaada aan soo dhex galo oo aan telefoonkaaga sito si telefoonkaaga aan saa u sitay haddu ku yiraahdo telefoonkaaga u sidan ma fahantay adaa iskale telefoonkan naftana adiga iskale waxaa tayaada ah emailadaada qof haddu ku yaado aan dhex galan baadho is something wrong with that waxba ka sii halkaan madmadow baa ku jira ha u yeelinina hablo yaro fara badan oo waxaan arkay baay u hoogay One of the things in me came on Skahe, so that I'm a house to her head in a year. Or name I spartan. See, say, in password kid Facebook. Password kid you has to say in email. Has to say telephone kid and how to a kuchiri or not. Are you telephone kid basically? You key see. ayu isku xulay marka any call any message u soo dhacaya isagana u dhacaya halkaas uu ka arkaa kala socda wax walba everything i sameeyay soo halkaas uu kala socda facebook haday gasho isla markiiba wuu ogyahay because passwordkiisa uu haystaa oo telefoonkiisa uu xidhan wuu galaya everything halkaas uu ka check garanayo ku eegaya waxay sameeyay marka fuliyo telefoonkeeda ugu jiray oo baraayfadu ahaa ayuu telefoonkii maadaama uu telefoonkiisi telefoonkii kale isku xidhan yahay ayuu wuxuu ku sameeyey restore buu ku sameeyey telefoonkiisa ayuu ku wareejiyey wax walba oo telefoonkiisa ku jiray ayuu ku wareejiyey fiiriyooyadaas waxay ahaayeen fiiriyooyo iyadu si private isaga qaaday ba ahayn gurigii iyada dhex joogta iyadoo maxay jireen biladara iyadoo ay deetay fiiriyooyo waxay ahaayeen si kalsooni isaga qaaday ahayd maadaama ninkan ay sheekaysanayeen aqligeedii wuu ka baxay waxa way ilowday isaguna wuxuu ku sameeyey restore buu ku sameeyey wax walba oo ku jiray telefoonkeeda wuu kala baxay kabacdi inanta yarayd wuxuu u haystaa fiidiyoyadeedii blackmail buu haystaa telefoon buu raxda kaga bedelay wuu kontrolay ma socon kartid buu ku yiri waxaa ma samayn kartid buu ku yiri yacnii naqaskii baa qabtay soo markuu naqaskii qabtay aya waxaa ku tiri account in mar ma sii wada karayo this and height and relationship why and joojiya with relationship kan maalintii ay ku tiri relationship kan waa inaan ka baxo aan joojiyo ayuu wuxuu bilaabay inuu intii blackmail ku sameeyo blackmail buu ku sameynaya because of private key di arimeedu telefoonkeeda kala baxay ayuu iyada ku blackmail garanaya wuu soo diray fiiriyoyadeedii haddii waxa sameeyay waxa san sameynaya haddii kaas miisis kaas aan diraya haddii kaas miisis kaas aan sameynaya inantii yarayd mariiba koolale she is only 24 years old wiya natayar mariiba koolale hor iyo hoos buu ooyday waxaan sameeyaa bay tiri nolosheedii bay nacday aabaheedii hooyadeed hadday waxaa arkaan oo dibadda la soo dhigo oo heerkoodii arkaan maxaa la sameynayaa maxay ku sameynayaan ninkan saasa isaa maanta u geliya inantaa yar ma aamini kartaa ma guursan kartaa guri ma la degi kartaa waa maya hadday guursan weydo muxuu ku sameynayaa wuxuu ku sameynayaa waxa weeyaan restore buu xalbu ku sameeyey wuu caawinayaa dibadda soo dhigaya rest of her life wuxuu rabaa inuu ku haysto hostage wuxuu rabaa inuu ku haysto ha marka eeg wax yaroo siba kaaga baxay hadhowta lagu kugu weynaanaya ya markii ugu horeysay ee waxaa sameynaysay waxay lahayd because he loved me because wuu jecel yahay because maxay tahay waxa weeyaan waa nin itakeer garanay wuu iga fakaraya he thinking about me too much so that's why he wanna know everything about me waxaasan sameynayaa waan siinayaa wax walba waan siinayaa so she give everything wuxuu ku sameeyey abuse wax walba wuu safe garaystay wuuna kala baxay maanta hostage bay u tahay
midka animka idinla hadlayo inantaa yari madow bay ku jirtaa, way fikiraysaa nin kale lama sheekaysan karto, uma raaci karto, reerkood bay ka fikiraysaa, hostage ayay ku jirtaa, way fikiraysaa. Marka ma fahanteen? Waxaan idinkala hadlayay ma fahanteen? Privatekaagu is your private, noloshaaduna waa noloshaadi. Qof markuu ku yimaado uu ku yiraahdo adoo saa u soconayo nool, God knows telefoonkaaga waxa kugu jira madogta, telefoonkaaga waxa kugu jira madogta, you never know waxa kugu jira telefoonkaaga adiga iyo Ilaahay iyo telefoonkaaga adiga hayso. Yeah? Telefoonkaaga waxa kugu jira. Haddii aad qof ku intuu ku yimaado ku yiraahdo isii waan ku jecelahay, I love you, waan ku jecelahay. Because of waan ku jecelahay, weynaynu stars karayno, weynaynu is aamino. Telefoon lama kala qarqarsan karo. You have to inaad telefoonkaaga adii dhigto, inaad passwordkaagii dhigto, weynaynu is ogaan. Aniga kaygi waa kane ho. Markuu ku yiraahdo waa waxa weeyaan big issue, xanuun baa jira meesha iyada ah. Xanuunka jira waxa weeyaan de qofkani wuxuu doonayaa inuu ku yeesho buu doonayaa, wuxuu doonayaa noloshaadii dhammayd inuu saa gacanta ugu dhigo ayuu rabaa. And then trust issue baa jira, kalsooni daraa jirta, shaki baa jira. Shakigaasina waa shakiga intuu baaha ballaadho imaan maalin ka dambaysa dadka qofta laga jirayo la dilayo ee la waayayo waxyaabaha keena waxyaabahaas oo kale. Marka waa soo saad wax caadi a looga xumaado weyaan. Waxaanu qaban karaa iska yar anigu imika inanta yar waxba uma qaban karo. Waa la hadlaa buu habri way ooyeysaa, iska ooyeysaa, haba maxaan sameeya way ooyeysaa, laakiin maxaanu qaban karaa. What can I do for her? She did a mistake, iyadaa samaysay mistake, ninkii iyada aamintay, iyada waxba u dhibtay. Dabeetana waxaas buu ku sameynaya, maxaan ku oran karaa, maxaan qaban karaa, waxba uma qaban karaya. Fahanteed? Waana inan weeyaan, waana inan. Marka be careful. Be careful. Nasra. Tuunay walaalo waan ku salaamay. Inaafti aad baa ku salaamaya Nasra, soo dhow. Dayashaada martidaada qaaliga waan ku salaamayaa Kartuune. Martida qaalida ayo annagaba aad iyo aad baan ku salaamayna waan ku soo dhoweynayna inaafti aad. Barnaamijkaaga quruxda badan ee habeen walba aad noo daadihinayso waxaad hata mahad gaara weynaan kuu celinaa Kartuune. Thank you Nasra. Waayo waxaadna dhaafisay iyadoo lagu jiro coronavirus oo dadkii ay stay home galeen Kartuune. Oo ma garanaysa wax la qabanaya abadi aanay jirin shaqooyinkii laga fadhiyo, walaalkii laga fadhiyo. Entertainment iyo aad la siisa habeen walba oo dhinac walba taabanaya, aasta hose kaaga mahadcelinaya Kartuune walaalo. Welcome in Nafti, welcome in Nafti. Aniga laftigeyga isaga baanayn coronaviruska maskaxdeeda dhaafiya sooma. Ha aad iyo aad, inagoo dhan baaba u baahan, haddii kale maskaxda way fikiraysaa. Muujado waaweyn bay kugu tuuraysaa, fakirka badanna maskaxda ma wanaagsana. Absolutely, absolutely. Marka fransan riisan inaynu iskara madadaalina way wanaagsan tahay. Inaa btoorta aad u meesha deganeed, noorka ahayd soomaaha? May iiska, iislanda ba deganeed. Iiska lagu deganeed, haa. Gabadha la dilay war ma ka haysaa inaa bti? Wallaahi Kartuune, sidaa aad u maqashay baan walaalo u maqlay. Moo details kama hayo. Gabadhaa ninkii qabay baa dilay oo jarjaray. Uun baa warku igu soo gaaray. Wallaahi moo tafaasiilna ma hayo. Waan u duceynaynaa waxaan leenahay. Kolay waa shahiido, dabcanka xaq daran baa dishay. Ilaahay ha u naxariistaan leena marka hore. Waa shahiidad ma ilaa jannaday toos u gelaysaa. Gacanka xaq daran baa dishay. Waxaana walaalo soo jireen baabay noqotay oo Yurub way ku badan tahay iyo dhulkan gaalada America wadiga arkaya sanadkii hore ninkii gabadha isna jartaray isma oran odhan jiray gaariga dhexdiisa uga heysi jiray. Marka waxaad moodaa inay anuu maan arag waa very rare baan oran karaa ama waa qaliil baan oran karaa gabadh ninkeedii intay dishay jarjartay bac madow ku riday oo daawatay oo kadib laba habeen kadib booliiska isu dhiibtay waa I don't see aniga in my life inta aan qurbaha joognay laakiin raggii soomaaliyeed waxay caadisteen dumarkoodii ubadka u dhalay inay jarjaraan ay bac ku ridaan kadibna markay laba casho guriga ku haystaan ama gaariga xagga dambe ku ritaan meydkii uu soo uro. Walaahi waxaan xasuustaa kii Norway ku dilay one week ayuu gaariga xaggiisa dambe ku siitay bacdii meydka. Naam waan u maqalay, aad baan u maqalay, shaqo ka cajiibay ahay. Haa, caruurtiina wuu sitay. Labadii caruurna wuu sitay mort. Gaadhigu ku sitay caruurtiina, dabeetana wuxuu u dhexeeyay booliiska
wuxuu dhexay guriga caruurtan uu sitay booliisku taga u rubar galay waxay gabadheedi waan waayey gabadhiisiina intuu jarjaray ayuu gaariga xaggaysta makurida waa sheeko cajiiba waa sheeko wallaahi aada iyo aada u adag oo maskaxda geli karin ragaanay ku badan tahay raguna walaal mar walba waxaan moodaa dumarkii lagu fanaasiiyey ay ku maadam ku maadam garoobayaan qofka waxaa wanaagsan horta wixii ilaahay kuu qoro kuma sheegayaan anu saasaan baliifsanahay ama gacan bini aadan aad ku baxdid ama gaari ha ku jiiro ama bad ha ku liqdo ama diyaarad ha kula rugmato for some reason ilaahay siduu kugu talagalaad ku baxaysaa waa sidaan baliifsanahay saxigtana waxa weeyaan anugu soomaalidu hadda sheeko wanaagsan batoo watay waanu ku dhegaysanaynay oo dhinac walba taabanaysa ma odhan karno raggu boqolkiiba boqol way xun yihiin ma odhan karno qaar wanaagsan baa ku jira laakiin anugu haddii aan eego oo qiimeeyo ragga soomaaliyeed ee waqtigan xaadirka jira boqolkiiba sideetan baa xun baan odhan karaa labaatan un baa wanaagsan you know why inabti guryihii ay kasoo baxeen iyo abayaashka sawda koreya ay waxa ahayn abuser bay ahaayeen absolutely marka ninkii waxba ma yaqaano nin diyaarsan maaha yurub uu yimi inan soomaaliyeed oo reer wanaagsan isoo dharayo lasoo koriyayo diyaarsan oo nolosheedii doonaysa inay ninkan la qaadato haddii ilaahay awlaad kala siiyo awlaadaas korsado oo nolol wanaagsan ku korsada ayuu noloshii ka xumaynayaa oo kibirkii lagu soo koriyay lasoo doonanaya gabadhaas markaas wuxuu ka dhigayaa kaltuunay jaariyad aqalka u joogta inabti kamaba dhaadhacayso kamaba dhaadhacayso dumarkii sidii loo bahdili jiray guriga iyaga joogay ayaa ayay lamid tahay marka anagu inaan sidii u bahdilaa waa kamaba dhaadhacayso yani respect iyo ixtiraam iyo gabadha iyo waxaasi de muba aragba haddaan aragba ka waran meesha sheekadu ay ka qurunsan tahayba waa halkaa gabadha tani nolol inuu u ogolaado inay sida ummadda u noolaato waxa weeyaan ay subixii shaqo tagto ay soo rawaxdo oo caruurtii maaragtay wixii yaray u boobsiin karto iyo ninkii u boobsiin karto ay u boobsiiso nolol farxad leh sida ummadaha islaamka dadka cadaanka iyo dadka islaamka carabtoo kale miis bay soo wada fadhiistaan kaltuunay caailaddu ka kooban tahay waay miiska loo wada fadhiistanay ma arkaysid soomaali imika uk baynu joognaa qur baynu joognaa reer miis ku wada qadaynaya ma arkaysid ma arkaysid waxaa arkaysaa odayg iyo dhinac loo casumayo oo miis iyo tray iyo adduunyo keligii la qurxinayo oo cadkii wanaag ugu weynaa loo dhigayo oo waxaan kuri salarkii oo waxaan kuri xabxabkii oo bariiskii oo huureysano dee cunnada isagaa number one ah ma garanaysaa fir klaski isagaa ah iyadiina haddaba luflufkiisa cunaysaa caruurtiina waxaan kuri waa second klaski yani caruurtiina halkanay ku cuntaysiinaysaa odaygiina halkan waayno ma farax la isgeliyo oo faamiligaasi farax noqdo oo farxad ku wada qadeeyaan aabihii caruurtiisu arkayaa heblaayo aabo hebel aabo xaaskiisi buu la sheekaysanaya maanta wuxuu soo arkay baa cuntada korkeeda lagu wada sheekaysan karaa reerkaasi way dhiirigelis bay noqdaan way qurux bataan sidaa maka arkaysid soomaalida whatsoever way inugu very reer wuu nagu yaryahay qaynuunka noocaasa waxaana keenaya jacaylkoo yaraada jacaylka reerkaasi yaraada ma aha nolosha uun magaranaysa in laysu soo guursado ubad uun in lawada qabo ma aha nolosha haddaad sidaad ka dhigatid weeyaan waa inaad qurxisid oo gabadhaadana ixtiraamsomaalidaba nolosha kaasi ku saafjaranta dumarkana dhaliisha aan u haya iyaga lafirkooda waan equal waxaan doonayaa caawa inaan equal aan sheekada ka dhigo aanan dhinacnaba aan eexanin dumarkana sidooda iyagu lafirkooda dhaliil badan bay leeyihiin way khaldan yihiin sababtay u khaldan yihiin waxa weeyaan kaltuunay ninkiiba isa siinaysa walaalo markay isa siiso boqolkiiba boqol nafteediibay isagii u dhiibaysaa shalay markay banaanka joogtay ay quruxda badneyd oo qoorta dheereed ee caasada ahayd ee dhexda yarayd ee hubkeedu uu dheelitiraa ninka kani wuu ka haybadaysanayay kelmadday tiraahdaba wuu saxiixayay hadalkan buu soo celinay maanta maxaa isbedelay markii meeshii laysgudagalay oo laysguursaday ubadna la dhalay
فبدأني محاد يسوي ذا دي ليس كان مركو كعشة قطبو وعروت النقاط كحيثو دي سكول قيسي تشيم كتك في تشيكاغو أنا أفر فرمين تشيكاغو أنا أدبعين بالرئي اللي كان وحويان ماكلوا إيجا إياي وده إننا أكتو سمدي متال لي كالتوني يناف هذا طبعاً ده شو ده ماله بكون بعد ما نكلم إيه جاية ومنك ترامب وربا هذا في مكان هذا في مكان نكلم إيه جاية في عريتا أظهر تختو هذا بده هل ورك كتشرة ده مقرنا يساعين أنجلين الجولي جينيفر أنستون يقبلها إيه نداونه شركو ده كف شركو ده لطق على ما أنت وحي كتشرة أنت شغلة كتشرة مو يعني أنت كله جيم بكتشرة شو كده دي سيدا ما كونا هبلها الصومالية ضدينه ناي wake up call baa nagu dhacay inay nusu shano nimaku waa cadaw aynu cadaw ganaynu la noolahay aynu la dagaalannaa oo shirkeena ka shaqeynaa indhihiisana akhrisanaa maskaxdiisa waxa ku jirana aynu sidii magaranaysaa ay psychologistiga u daabacnaa hadduu respect aad ka arabto oo ku ixtiraamayana aduguna aad respectiga intiisa aad siisaa absolutely hadii aad aragtay inuu de kugu kibriyo walaalo oo kugu jeebxin yahay oo bakhiil kugu yahay oo aan waxa ku siinaynin iyo magaranaysaa ixtiraamna aan ku haynin ee waxa weeyaan intaada inteeda tuso inaad ka daldoorsatay oo adiguna aad naag magaranaysaa hadalkeedu socon karo oo qowlkeedu adag yahay oo laga haybadeysto oo laga soo xadbu gudbi karin oo dhacdhac iyo nacnac loola iman karin inaad noqon karto waa inuu ninku kaa dareema hadduu jilaac kaa dareemo wuu kugu tumanaya hadaad dhiibtana وبكين التايم لفيه ما قرنت اقول هنا ما عرفت اقول قرح كو اهو اكشقيستي كل ما شاف كنا شينا وقرح كو اهو في حتى لو شينا كو خما سما ابسولوتلي ها لو مركز سوماليه دول شي مركه هور اسكو خميان عروتنا وي اسكو بديان وحان كلا كو داري لها عروت لفتكي ده ليمد هلو يلا كلتوني او اكريدي سير هلا قفيلو ناس ناس خي مرسو هلكا والله داي تمي كل صوتها نفتي هذا حسيس أدور كل مدي هاي ما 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 سوله يو فيك سولي إنه بقول من بس يتشوفه أيام لا يكتبونه absolutely absolutely والله يورن تهذي نفتي كورن ناقها ناقها نن حافظ كسوري جي حريصني وأنا حريصني إن شعيل إن شعيش هاي لك وحريصني سو ناكل في الكل تعرف هذا إنما يشري واحد تقن تقن لو قدر استوي لي waayeen ninka atoo xareysanaysa adiga gabar kula mid u ka yimi ma fahantay ubakiisi buu ka soo lugeeyay waa loser nin loser ah oo reerkiisi waxa uu qaban waayay hadda waxba kuma qabanayo taasaan oran lahaa taas waa inay u muuqataa ee walba xoogeedii iyo nafteedii dhan dudhagayso nafteedii ilaawaysa ubadkeedii ilaawaysa waxba ilaawaysa way qaldan tahay taa wixii ay ninkaa geliso oo xoolo ah naagaha jira gawaari u iibinaya oo caruurta yar shilmaadkii lagu siiyay min kale gelinaya taa yara isgowracadi kalsuuray wixii ku dhacaana iyada isugu wacan habeenna ma jirto naagtaas caruurta lacagtooda waxaan oran lahaa gabdhaha soomaaliyeed kula talin lahaa shilimaanta caruurta lagu siinaya inay akoonka u dhigaan ilmo walba magiciisa akoon intay ugu furaan isaga iskale ilmahan baa iskale inay u dhigaan by the time he reached the age of 18 inuu ilmahaasi capacitygiisa everything on his life uu ku qabsan karo adiguna shaqayso caafimaad baa qabtaa shaqadu waxay ku dhiirigelisaa sharaf bay ku yeeshaa dhexgalka bulshada social life kay ku bartaa so you don't need to sit down guriga dhexdiisa inaad ku dawaqdo iyo labadan mitir nin soomaaliyeed oo aad aan dhiigaaga lahayn oo dhaqankaaga leh inaad u dullowdo oo waxaan ku ri depression kugu rida stress kugu rida you don't need to in a rest of your life ku qaadatid sida ummaddu u nooshahay adduunku u nool yahay kaltuna inaynu u noolaano ayaa hablaha soomaaliyeed wallaahi farid lahaa adiga kan caawa inaafisinaaf wixii horey u dhacay way dhaceen xaweeyaan waktiina ma tegin dhexda hala duuqsado inaba diinteenii iyo dhaqankeenii wadana at the same time qofku hadda maxaab kaltuna bilaadmiga u wada nool iyo walaalo shayga ugu horeeya loo wada joogaa waa respectiga waa ixtiraamka walaalo qofku haddaanad ixtiraam ku haysan dee xoolo kuma siinayo waad horey uga dhaqaaqdaa walaal نفسها ربين إلى الشيخ تتمعها ويسلوك ويسلوك تستغرسك الله ما بعني هذا وانا تريد تكويدي I don't need that أنا وام single mom and I'm proud to be single mom كالتوني وهي حتى ما هيستا والله I'm so proud of you سادورا هايستي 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 سادورا هايستي
and I spend my own time. Why you want to show today? And I have to in a kunasto or kurahesto. Simple as that. Absolutely, absolutely. And also, I marry you, son. Absolutely, absolutely. Here, who are actually, Timur Islam, you deal to in a forest, you have a queen of fire, you add the number of coaches to cool you matter well and good. It is so see you see. Key, I didn't take away that I have put rather well. Goodbye. Shall I win for next month? Goodbye. Goodbye. Hello, Kyo Kogan. Kahulin. Ha, Kahulin. Thank you. I can tell you, and the butcher, no more, what the ball is held by ya. Machiran. I'm not here yet. What I'm currently saying, I'm so good at the beginning. I haven't. And well, I call you, we have Muscaduna in a shakasha when I took some time. Habla hayriyar waxaan leenahay intii horta sameysay way sameysay ee aqal darro qaaday shaqankuna wuxuu qulxiyay een marka aan horaba nin aan ku qabin oo xalaal ku ahayn ina halka uu ka hago telefoon ku soo diro oo maxan ku oran lahaayay ku yado jirkaagii macaanaayay ilaahay ku abo uu ku siiyay awradaadii halka soo dhigo ii soo dir waa khalad nin uu ku qabo uu baad u sameyn kartaa waaye barka ma leeyahay taabu ku soo dhigo waa ninkaagi uu ii qabaa weeye waa weegaygi ninku ma garanaysaayay gabadha sharfi jiray ee ixtiraami jiray jacaylkaas oo laakiin imika waayada dambe nasray waxaan arkay wallahi walaa waxaan arkay in abtiqaar iska oohinayo baan arkay oo hin caadi ah hililililil qilir muhad yabtiil qofka maxay ka oohinayo what's wrong with this person maxay qofka ka oohinayo wuxuu ku leeyahay qofka jacayl baa hayay waan yaabay no kaasi waa sixir dacuud billaah nimasho dan rajin waan leeyahay qaato kale saal kul kartoonay anigu oo yinta anigu ma bilifsanay waxaan bilifsanahay ninka ku qaba jacaylka isaga ku tusa oo ka keensada nami waa waxaanu ba qofad maanta is aragteen britole iska oo hinaya oo ku ooyaya haddu kii la hintaan oo yaa waan badan ku malaha wa he is a liar and he is sick waxaan sanaya xanuun weyn waxaan ka weynaya maaha jacaylka ku qaba waa been ninka sharafta leh uu ku tusaa jacaylkiisa uu kuu qabo isagoo ku ixtiraamaya haddii aad isqabtaan oo reer qoys oo xalaal oo meel jees oo halkaa kasoo jeeda aad tihiinna wuu ku ixtiraamaa aabo wanaagsan oo sharaf laguu yahay ubadkana kula korsanaya financialiga guriga looga baahan yahayna miiska soo saara holideyadana kula taga oo caruurta kula daadihiya bil marka la joogana xaaskiisa siiya gift uu kaga naxsado waxaanay filaynin hadiyadu waa inaad qofka uu kaaga nixiyaa hadiyadu taasay macaan ay ku tahay oo ku farax gelinaysa waxaanad filanayn inuu qofku kuu dhiibo atheametime waa inuu habeen habeenada kamida guriga kaa saaraa caruurtana loo geeyaa faamiliga xagga hooyada ama xagga aabaha baydisid loo sameeyaa sidii habeenkii aad arooska ahaydeen oo kale idinku qurux badan waayo reer waxaad tihiin qoys oo xalaala dhexda intaad qabsataan tagtaan dunida ugaal habeen xitaa magaalada seexataan soo cashaysaan why not xalaal maaha waa xalaal ninkaasan anigu u aqaanaa ninka gabadha jecel waayo wuxuu siiyey princess buu ka dhigay qiimahay ku lahayd buu siiyey kaasa anigu nin raga u aqaanaa maashaallah waxaan maleynaya dad baa kusoo wici doona oon booska u baneynaya barnaamijyadaada quruxda badan alfa mabruuk baan ku leeyahy inaad halkaa ka sigo ointu way iska jirtaayo waana arkay dad fara badan oo today marka lagu barto tomoro waaba oohin helelalaq waa jacayl baa hayaa waaye hogey jacayl baa hayaa helelalaq what's going on seriously yeah وحنون وحاسة ما إن ما هتشعل ما وحكويني وحنون some kind of sickness وين وحكويني ما وحاسة تشعل وين تشعل سا حتى قفك هذا ذي يس استقانين I don't think so قفك يعني
horta qof labada qof way balaadankay markay isfahmaan ay israbaan way israbaan. There's no reason for qofku inuu qof kale u baroorto reason meesha yaala ma jiro. Marka maxaan ku keenay uhinta waxaa laysa diray fiiriyo fara badan oo inama baroon ayaa habla laysa diray wiil balag siduu ooyo walaal buu jecel yahay. And I don't believe that. He's a liar. Wisko ohinaya because wuxuu rabaa inuu ku jabsado. Wisko ohinaya because wuxuu rabaa inuu qalbigeeda ku hanto oo wuxuu doonayaa uu ka gaaro. Britoole markay taa ninkii sidii iigu ooyayay ee sidii ii jeclaa inaan wax walba u sameeyo weeyaan ayuunbu rabaa. Wuxuu doonayaa qaabkii uu qalbigeeda ku jabsan lahaa, qaabkii uu yacni ugu dhici lahaa. Tuugadu way farsamo fara badan tahay, ma fahantay? Tuugadu waxay samaysaa xeelado fara badan oo ay ku dhacdo meeshay dhacayso, ama bangi ahaato ama dukaan ha ahaato, systemkii ay ku dhici lahayd ayay soo degtaa. Marka tuugaduna mar walba way gashaa qalbiga qofka iyo wadnaha qofka. Markaad doonaysid inaad dhacdid, yaa waanaad la timaado farsamadii aad ku dhacaysay, waanaad la timaado, waanaad qaababka tuugada ka midka qalbiyada lagu dhacana waanaad soo baratid, ma fahantay? Marka actionka uhinta waxay ka mid tahay tuugada qalbiyada lagu dhaco kale ka mid tahay, oo qalbiga lagu jabsaday ka mid tahay. Marka qofkii qalbi jilicsan oo dhan inantiiya qalbi jilicsan jacaylka iyo waxaas ka dhaadhacsan yahay oo dhan marka loo ooyo qaabaonaysa nafta ka dhacaysa inuu isku hoyso allabaye wii ooye jacayl baa haye, he's in love with me, you know I can see his tears in his eyes, wuu ooyeyaa bay ku leedahay, ma fahanta? Wax walba haddaad ka dhaadhacaysa ku tadanaa uhintani uhin true ya maahan ma joogsanayso. Waxay ku leedahay you are maxay tahay so rude and maxay tahay qof this is a love, you can't see he's crying, how can you say that? Makaa saarto. Makaa saarto. Yeah. Wariyaden, aad baad idin wada salaamayaa. Cadnaan bay soo garacay mar oon arkay maskalkaaga aan arkay, aad iyo aad baan waxma Cadnaan ba aad baan kuu salaamayaa. Manala soo noqday. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Dhammaantiin ba khayr fara badan baa idin rajaynayaa. Enough time hawada baan ku jiray. Mar labaad, maxay tooyeen? Ha walaalayaal, wallaahi. Haddaad aragtan wax idin ooya oo intay luqa idin soo galaan baroorta oo ooya, yaa oo kuyirado waan ku jecelahay, yaa jacaylka uhintaas waxba ka dambeeya. Crocodile tears kasma lohan jiray. Alif labaad baan ku salaamayaa. Crocodile tears kama lohan jiray kaasoo dhacaya ilmada. Waan ku jecelahay. Oo jacaylka hawada kula dhac. Jacayl anuma uhin gala ma naqaani. Waxaan kuuli jacayl waxaan naqaanaa anagu meelo kale gala, ixtiraam gala, respect gala, ku tusa qofku inuu qof degan yahay, qof xasiloon inuu yahay, qofku ku tusa qof maxay hadalkiisa goorkiisa uu degan yahay, degdeg fara badan aan lahayn, orod fara badan aan lahayn, daftar fara badan aan lahayn, yacni take care easy. Xitaa qofka hadaan months and months la hadal qofki hadiro qaboobo maxaa ku waran waa caadi walaalo, waa caadi ma soo wada hadlayna. Then you see qofkaasi wuu ku daranayaa, wuu ku jecel yahay, laakiin waa qof aad iyo aad u degan oo xasiloole leh oo respecti leh oo ixtiraam leh. Laakiin qof cararaya daf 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 saa cararayo gaari siis lagu wado maal saaran oo siisuga muku kasoo degan bax. Malin baraka karka, malin baraka karka, malin aad baku salam ya long time malin ay, way ugu dambeysay malin, Facebook ma ku soo noqotay malin, wa ku salaamay malin ay, aad baku salaamaya. Marka waxaas waa uhin beena weeyaan, uhin beena weeyaan, waxaas crocodile tears kaas, and I don't accept that somehow, mar walba kama accept garay. Marka waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya, caawa wax fara badan fara badan fara badan baa soo qufaan idin. Aad iyo aad bay iga raali noqon doontaan intiina ka xanaaqday. Raali maliyun waan ku salaamay, maliyun aad baan ku salaamay maliyun, intiina faraxa badan leh.
مليون أو منباسة إيو كينيا إيو ساو راحي سنة هكا كداوني ولا مليون يعني فيولا ما كان داوني هاموني تامس بو قان قلب قادم وكسان كول الله هل كان مليون كدبالني سيادة تاقي لهاي الله لكن سوى صور راحي ستي well done on you سب في عن في عن في عن بو صور راحي ستي مليون هذه أبنك وقهم بليني هل دي قرح من بطاقات إن أنت لما طيب إلهي نحسي شنها كورابي وسود دعية إن إنتي لما تيردن وسود دعية إلهي نحسي شنها كورابي إنتي فاملي أيك بحضينا إلهي سمري إيمان لما تبها كورسي إنت حنو سنسا إلهي عاف ما تري عنها سي فان إذن لي هاي لما أنتي ب السلام عليكم وعليكم السلام كرتوني ولا الغطف السلام يا ولا الواقف السلام يا أدبن كوسي دوي ولا الله سودو يو كيف بدك لسه على لسه ولا لك تنكارس بدي ينام بلد دلي مليوني ها ولا سودو أنا دري وأنا مغلي لكن وح أنا تعرفها يا أو ورا أنا مش ها ورا مش شفته هاي إن ولا المعاني وحن خصو كده عين كده نخش غا في كده بسني ينام بعد كده بسني تري نبان يعني في جدي فيديو جدي صورة جدي وحدي كأب يذكرين يعني ها وتلفون كده كلام بحي يعني وحدي يردن ها ها صورة ما هتجي قف فات قبر كوش يا وقف يري من هاي مثلا عقل جديي وحاول أحسن لك كتير ولا ندول كوش هيك إن واحد كتير هذا نك هسا فاي كلي مركور ور ور سعنة مرك دبنا ساس فاي كلي إن وحدي يقول هذا شوف جها وحاجة برو مصادق يا دلو بقى كدي جيا هذا وحسني ويجي ولا لو بقول كتير يعني بوليس كون كار برجان لكن سه دب كتير وحويان سك هذا يقول تقعان أي كير هذا بوليس ما حد سوى سوى حو كل يوم حما سوى يعني لو حبيه ولي تود مصار يقول مفهمي سه ليه ترى صحيح قاعد كران وين الباران تمام كلو كو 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 سمعي سان كرا عامة بيتو بول درسان كرا مين كلا فربالم بكو سيف كرا سان كرا بحد كوكتي ولا بيا وسمعي كرا وار ولا شور ولا لود جري أو هتمة تروح الصاد جوه هذا توب بوليس كو قصني تمو بيقدر ولا قصني يمين كان ها ها سو غير كذا حكوا كتاني بان على الجور بول ولا برلمان ما تكتبوا ولا سهم وعي حتى لو حامي كنت مالي أو بس ما يعني وش هي كتار ها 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 ما يعني تبغى تلف كذا وكان الله هو مش هيك ها إيش هو ولا حكوا كتار من الله يمنش أبدك صادق وش على الحد اللي بس ما يعني في جابك كلام اللي مخيرة وقع أركو سكيران تاسي غير كل وش يكتب أو تبغى تكتب وعي تين كوارا وهذا كذي بلاي هبلا بطن بالو وصل مني ما هي ذكر كذي هبلا بطن بطن بقول عيد بقول كمان عادة ولا هبلا هن ما نقول في اليوم ده دوري يعني سناب شات نروح صوت دري يا عمر بلو صوت دري يو إيه بلو في يو دري يعني حاجة لقى كده أوف كورس تو حويه وسيستم كاس ما بيكوس هلا إنه ممكن ها مفهوم بس كان كاس دري ولا نخش يا وأنا نخش سلام يا ولا يعني عاد بن ولا لا نخش سلام يا ما تنت ولا لا هاي ها ويدع لا لكن سه وحليس بلاي بين تاني كوجود عين كورتك جذي بلاده حتى كورن تاني بلاي ذو كوجود عين كورتك تتكور كورن حتى تب في تجنا تب كورن تلفون كاجن حاضر فرع كافر محل ذو بس نسك كاجي براي فت كاجي عادو كوجود بيني سدد كوسين سوار وشال تولين كو أركو كيري وان كو جعلها عاد أرمي حاجة دم فرع كو سعر سا واي ياكو خاص باي مركا إيه كو أنا قعدت ممكن أنت أو حن إذا لقى بس ذي أنت إذا حبلا يرفر بدنين كوا نتقاتن أو لوجو شاكين يو I love you I want you I want to see you I want to see you in nightcap شركة جرى وين أنا أركو هبينك مسيح عن كرو لانكو أركو Can I please you see Can you see Oh ha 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 أرني سلاح عروسي هدو تولنا تن إيه تن كأو إيسا هو سبحان سمي هبر Should I kill myself Why you should why you killing yourself Don't do that mistake وحسمينا نوحة وحال أضوه هاي ستي أذا إسكال وحن هو برايفت كجوية مدة كذا نقوله كناي كو أركا أذوقة وأنا أكو أكو نقوله حكو أركا أذوقة وأنا ما كو هو جورس أذو أكو أركا كي إما كنا نقوله كو أركا أنا كو قاون you need to use your brain مسكحلي إن أنا استعمال شان أي لوب عين وفهمتي حبلو مسكحلي إن استعماله if Every single day, I receive in Gawan. So, ready, you are a free lady, only into the way, the right, with the night, we'll see the right, that goes the right.
soo waa la isu dirtiraya, dumar baa helaya way sii diraya, midda kale hablaha iyagu hablaha kale sii diraya qaawo. Run waxaa ka faa'iideeya, ma karan kara wax ka faa'iideeya. Faa'iidada kugu jirta maxay tahay? Inan qaawin videogeedii oo aad inan kale u sii diraysid, waxaad ka faa'iideysaa oo kugu jira. What's the difference? Maxaa adiga waxaagii u qaawan in weyaan waxaad sii diraysaa? Haddaad muraayad hortagta istaawatid, waa ado qaawin waxaagii umbadka wax kale u sii diraysaa. Waa maxaa ka faa'iideysaa? Wana awurba kaadaga, wallahi malyuuni, ha wallahi malyuuni. Mulyuun Cali, aad baan kuu salaamayaa, waa ku salaamayaa, waana kugu hambalyeynayaa sida quruxda badan ee aad soo raaxaysatay, ee aad usoo dabaalatay, ee aad waxusoo qaadatay Kenya, meelo fara badan oo aanan aqoonin ayaad halkaa iga bartay. Yaa marka imika shidadu way xixiraantay Mulyuuni, meelahaad joogtay ilaa cagta soo dhiga mudayaan maba joogsanayo, way xixiraantay shidadu. Waan kugu thank you very much to showing us. Aad iyo aad waan saamaya dhammaantiin bidde intaa inkastii badanku masiji kara bartoolan shaqaan leh. Marka khayr fara badan baa idin rajaynaya. Ha walaal way dirayaan wallahi. Aniga inta fara badan le waxaa aniga iisoo gudbiyay, iisoo dira fariyada dumarka. Waa dumar dumar sii diray oo sii gudbinaya. Maadaana wax ka faa'iidan ma garanayo wallahi, laakiin si way sii diraan walaal. Laakiin habeen wanaagsan dhammaantiin ba khayr fara badan baa idinkii tagay. Waana idin salaamaya. Waayo walaalo, nimankii qaqaban baa hayaan, mana dirayaan. Laakiin gabadha keeda waa la diraya. Laakiin nin qaqaban hadii loosoo soo diro alla bisinka ninka qaqaban baa horaa laga dhiliid gelin. Laakiin gabadha keeda waa la kibgarasa wax la leeyahay. Alla naagtan qaqabaneeg wa ayo oo naagtan qaqabaneeyahay. Ma garanaysaa naag qaqaban Soomaaliyeeda heblaayo naagta ma garanaysaa, heblaayo kale naagta ma garanaysaa. Waa la sii diraya inaad sawirkeedii iyo buhalkeedii waa la sii diraya, waa la sii diraya si loo ogaado gabadhan cidday tahay. Nin qaawan hadduu soo diro isagoo qaawan, alla acuudu billahi, ninka waa markii waa la iska dhidid karay inay qaawan. Laakiin gabadha waa lagu raaxaysanayaa, waa la haysanayaa, waa la sii gudbinayaa. Heblaayo gabadha qaawan ma garanaysaa, Soomaali way ogtahay. Heblaayo ninka qaawan Soomaali buu ogeyay, ma garanaysaa, lama odhanayo. Wallahi ka tahay lama odhanayo. Marka aad baan idin salaamaya, waan salaamaya dhammaantii, habeen wanaagsan, khayr fara badan idinkii tagayaa.